waxa maxay iday wacay sabcitaankayga day bal aleekum feebarka iga wacaysiin marka feebarka walidayga joojiya baan idilayahay dadkiina waa idinka iga kaxeeyay aran baa tiina naga tagay wacitaanka naga daaya wariyaha feebarka iyo whatsappkii waxaas iga wacahayaan dee mashquulka iga daayaya sheekada waa qasteen waxaa meesha ku soo qoray waxa weeyaan haddaa af ingiriis baan ku qoray insha allah af soomaali loo bedeli doonaa anaga sitaa iyo maxay oran doonaa maxay ahay askartan maryacalasta ahee soomaalilan ay sheegtaane soo hubeeyaan maxaa guryahoodii kasoo kaxeeyey oo guryaha dadka ugu meehanaabayaan sida marabidii waxaani maxay ahaayeen waxayaa soo dirsaday gobollada sool iyo sanaagii caan waa dhul daarood waana dhul harti waa dhul dhulbahante askartan marya calasta ee hargeysa iyo burciyo berbere laga soo arooriyey ee harjadka ee naflacaariga ee wax ceshta iyo wax dhalay midna aan la garanayn malaha anag meel wax dhalay anagu garan kari mayno inay dad yihiin un baan ujeednaa kolle insi yihiin laakiin i don no wax dhalay waxaan maxaa guryahooda kasoo kaxeeyey waxaan maxaa guryahooda kasoo waday waxaanay xabada la harjada hayaane maxay ahayd qaarna kuwooda madaxdiina ay lacagta u bixinahayaan maxay okay waa kusoo qabanahayaa harjadkan maanta harjadkan baa la rabaa harjadkan dadkan harjadka ah ee sakraadka ah ee waxaan ku rahay caalimka kasoo tuugsadaan dadkoodii oo u baahan ay iyagu intay soo yaacaan askar ka dhiganhayaan ay leeyihiin sool iyo sanaag yacayn sool iyo sanaag yacayn waa dal dadba iska leh adiguna hargeysiyo burcaad leedahay balaayadan iimaanka kaa qaaday eed askarigii la noqotay ee la gagabaysid maxay ahayday ma dal baan kaa dambayn ma dad baan ku dhalin waxaanaad la harjada haysid ile isaaq baa tahayoo dhulbahantana isagaaba hadda kula simanba adoo dhulbahanta isaaqba hadda la siman yahay haddii daarood iyo isaaq sinaayeen isaaq iyo dhulbahantaaba hadda siman hartigii kale inta lagaba la gaarinba markaa dhulkan dhulbahantaale inta aada dhulbahanta uu dego iyo inta isaaq uu dego inta dhulbahanta degaa badan haddayn gadabirsa ay ciise cagaa ku soo maranayan dhulkooda oo iyagu dhulkooda bes ay rabaan ay sheeganayaan runta ka sheegaya labeen bay la dhoodhikacayaan dhoodhikicina waa socon waaye haddii aad dhulkiinu dhulbahanta inta uu dego ayaa inta isaaq dega ka weyn marka intaadibaad iimaanso ow intaad maxaad rab ka rabtaa oo askarigan wareersan ee dawaqsan ee gurigiisii fadhii waaye waa kuwaydi soo qabanahayaa soo dhawaada suuf axmed soo dhawow halo wacitaanka wareyaga naga daaya wacitaanka baas feberka waxaanay ku jiraan maxaa ka khaldan dadkan soo qabanaa ayaa ah hadlaan dee maxaa si ah isoo qabta waa laydin soo qabanayaa waa inaad soo socotiin codka ka dhiibta siiba maxay ahayd gobollada sool iyo sanaag yacayn dadka degaa iyo dadka kale ee daaroodka talada nagu biirinaya dadkan harjadka maxaana dul saaray waxaan wax ceshta mala miya waxaan xagee ka imaadeen waxaan maxaa guryahooda kasoo kaxeeyey maxay dhulkooda u imaansan waayeen lacagtan ay horgalada dhulbaanta siinayaan maxay u siin waayeen dadkooda qaxoontiyada ee masaakiinta sidaa ma u dhignaatee
qaban waayay. كاميرات يا دادك سوا قبان ودي شايف انه دادك كنا سوا قبان هشا شايف كنا دادك كنا سوا قبان طب ترى بحوان خلطان لا دي ما سوى قبان كراي دون كاميرا ده حواك خلاص ما غبا دي نعبه ويدي دي بقول جار قف كده سوى قبتي حتى ما سوى قب سوى ما محايد كخل ده خد كينا عروستي هذا بطورة هيا بس سودة وهذا سودة وهذا وعيتان كي يدايا ما قال ساق بصدق وحيدون عيني يا الله سوى ده شهر قلادة ده شهر قلادة دانو هذا ماشي كتير عند شهر قلادة حاله صاحي بيال ده شهر قلادة ده شهر قلادة رجع داتين ما قال ساق بصدق ده هو قال لي ما اللي يدكو كوريي iyo maxay ayay inta yar ay doorka caalada yar ay meelaha ka soo dawarsadaan ay qaxoontiyadoodu quudi waayeen horgalka dhulbaan siinayaan wareera dhasha horgallada hala soo yaaco meesha waa la siilayaa ninkii xiin yeelay halkaa soo qabsada meega anigu nacnac uma baahniyo iyo door yar indha biijaale soo socda waxaa guryihii niyadii ka uriyay guryaha dadka ugu meehanaaba siin sida marabidii baan rabaa inaan wax idin ka dhaho maxaa guryihii niyadii ka soo kaxeeyey dhulka dhulbaante iska daadaarooda dhulbaante intuu degayo intay saaqdaga isleeg adoo isaaqa oo dhulbaanteba ka weyn oo daarood la siman inta uu dego iyo intaan anigu dego ayaaba isleeg adaris baa tahay adaris iyo maxaa maskaxda kaa waalo majnuun kaa dhigay maxaa gurigaaga kuu diiday waxaa rabtaa inaad tiraa lafahaygii hore baa la dilee lafaha kale inaa hadda raadsatid oo kuwa niyuda soo faqadeed ma kuwii horaha socon waayey oo kuwa hor la raadinaysa maxaa dad iyo guryihiinidii diiday maxaa guryihiinidii ka soo kaxeeyey maxaad la hardafaysaa maxaad la yaacayahaynool noqoteen sida dagaaggii maxaad la yaacaysa maxaa daraiska idii xidhay maxaa raadinaysa maxaa idinka maqan bal noo sheega xataa horgallada dhashooda waa rabaa kuwii lagu koriyo horgalnimada yalla aaway kuwii ii dowrka meelaha jira nacnac looma baahna waxa idin waalay baa la rabaa inuu kamarada meega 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 invitationka ma soo dirahayaa invitation hala soo socdaan idhi hala soo socdo macal horgallada kuwa dhulbaantay horgallada ku koriya horgallimada caruurtooda ku koriya ma adaris baa leeyahay ayagana ah odayaasha u waaweynay booshinka wascaynahayaan war horgal foqar horgal dhulka dhulbaantay iyo dhulka isaaq baa weyn soo soco salaamu calaykum maxaad laga hadlay hadda soo galay hadda lamaa soconaya way dhaafay waxaa laga hadlayay hadee dhulka dhulbaanta iyo dhulka isaaqa inta daarood iska daaya inta isaaq dego iyo inta dhulbaanta dega isleh haddaysan ciise iyo gadabirse cagaha kusoo maranayn runta marka laga hadlo marka dadkan harjadka ah hal wadka maxaa gobolada ssc maxay ka rabaan inaaweray labaan u kala saaraynaa qabiilka iyo siyaasadda aynu kala saaraynaa nimankaasi dhulkaa soolaysanaa gardaray ku joogaan dadka deegaankuna ma rabaan raallina lagama aha haddeerna qorshe wuu socdaa qorshe wanaagsan baa socda waxaan jeclaa qorshaha in lala shaqeeyo abaabul baa socda abaabul ciidan baa socda waa lagu hareereysan yahay marka dadka deegaanada u dhashay waxaanu ku codsanaynaa inay la shaqeeyaan abaabulka iyo laga qayb qaato iyaguna waxaan ugu baaqilaa war in dantooda gartaan oo dadka iyo
waana runo dalku wuu isleegyahay dalku intay degaan inta dhubaanta intay degaan saqiinta hartigu dego isleegyahay. Walaad eer codka kor ma u qaadi kartaa? Ani xaggaagi waan ku maqli waayey. Oo intay degaan ku dhacday meesha ya waa maqasha. Halo, intay degaan iyo intay waa isleegyihin walaale, waa isleegyihin hawlina way socotaa baabulba. Sorry, life balaaya gashay dacal baan halkaan naga galay. Meesha meega anaguna soo qabsaday, meegii dadka qabsanayana waxaa lagu salladay kuwa yaacahayo feber iyo whatsapp ku jira. Meesha invitationka la isu soo dirahaya, meesha wax la daynahaya maleh. Meesha wax la daynahaya male, halkaa la soo qabsado nacnac ma shaqaynayso. Dadkiibuu laga goynahaya, meeg ma soo qabsanayaan, telefoon bay nafti kaaga goynahayaan. Wareega telefoonka joojiya, adaras iyo adaras isku wada dhalay, indhaha yareer leh. Meega soo taxa, meega codka soo tuura, dadkii oo noola hadlaya codka naga goynaysiine. Nacnac looma baahna meesha. Hadda fiir qofkan meesha waa iskaga dhegan yihiin. Invitationkaan idiin soo dirahayaa markaa wiilkaa horaan ku celinahayaa. Feebarkiibay nafta nagaga gooyeen, meel kasta iska xidha. Feebarkiibay nafta nagaga jira. Kamaradda la soo qabsada, kamaradda meega soo qabsada. Anigu meegaasaan waxaan rabaa speak inaa isla hadallo. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idi salaamaya, waa idi soo dhaweynaya. Aniga waxaan rabaa meega in laisku soo taxo. Kamaradaasa invitationka soo dalbataan, waa idin soo dirahaya invitationka qabsada kamarada. Dadkan maray calaska ahee mar hore lafaha raadinahaya, hadda lafa jadiida raadinahaya. Maxaa guryahooda kasoo saaray? Hadday lafahoodii hore ka dacwoonayeen oo guryahayagana loogu yimi waa dhalalaayalaa. Hadda maxay la yaacayaan? Maxay ahayd guryahoodii? Maxaa kasoo kaxeeyay lafaha kale u raadinayaan inay lafahooda meelo kale geeyaan? Something wrong. Waxaa qaldan baan rabaa inaa maqlo. Waa idin soo qabanahayaa. Hadee sonku ilaahay nalagu salladay wax wax wacahayo. Wacitaanka iga daay. Hadda xagee ka baxda? Waa ku soo qabtay kamaradaada culus. Kamaradaaska low hadday idinka noqoto mar labaad baa idin soo qabanahayaa. Hello. Hello. Assalamu alaikum. Hello, hola, she's set high. My maqlaysa wala. Ha wala, wanku maqlaya.
dadka kor u qaadba balaaya ilaahay nagu salada ilaahay balaayaha naga haye telefoon la ordaaya waa idin soo qabanaya waa ku soo qabanaya cabdullaahi cabdullaahi maxamed waa ku soo qabanaya hadal hadal walaalo walaalo waan fiicanahay haye mawduuca baliga daba gee maxaa laga hadlayaa waxaa laga hadlayaa goboladan sool iyo sanaag iyo cayn ciidamadan kasoo ka imaaday waqooyiga kale ee hargeysa ka imaaday maxay raadinahayaan maxaa guryahoodii ka keenay wallaahi waa arrin adag oo dhibaatadeeda leh bal ilaahay ha qaboojiyo bal wallaahi waxaa odhan lahaa baa ilaahay ha ka qaboojiyo ummadda ilaahay ha kala qaboojiyo ha loo duceeyo balaayadana ilaahay ha naga reebaa odhan lahaa adiga ma ogolaanay reer gurigiina iska gashid oo ku dagaalantid hadhow marka lagugu dilaa dhib kale aa sheegatid ilaahay baaba xarimama qof muslimna in la dilo dhiiggiisana waa wax xaaraam ah marka ma banaana in qof muslima la dilo qof muslimna dilkiisa in lagu yacni lagu dhiiranaado waa wax xaaraan ah ilaahayna ma ogola ha walaaloba ilaahay ha kala qamoojiyo ummadda waa xaaraam dhiigga islaamka waa dadka waa in la wacyigeliya loo sheegaa dhiiggu inuu xaaraam yahay qof muslima haddaad dishid haddaad yacni qalbiga aad ka jeclaatid in la dilo waa arrin aad u khatar u ah bareeba qofka bini aadanka maalinta yowmal qiyaama keligiis ayaa la xisaabinayaa marka haddaad qof disho dee dembigii kalaama la qaadi karin qofkaad dishay ama qofkii aad in la dilo aad ku talisay halkee ka maraysaa haddaa dadkan maxay ahayd mas-uulka ka ah oo askarta hubaynaayo hubka soo yubinaayo lacagta soo yubinaayo haddana lacagta aan guryahooda ka keenayna waxay caalami kasoo dawarsadeen oo dadka in lagu caawiyo qaxoontiyada iyo cusbitaalada iyo wadooyinka ku dagaalgalahaya maxaa la odhan lahaa wallaahi waa arrin qalada abaayo arrintaas waa arrin qalada marka waxaa wanaagsan in dee laga mudaharado wax loo sheego iyadoo la yidhaahdo waxaa intii wax la dili lahaa dadku waa inay gartaan horta waxa ay yaa u dagaalamaysaa yaasa ka dagaalamaysa yaa dilayaasa yaadasa dilaynin horta taas in la fahmaa ka muhiimsan mahadsaned walaalo meega dadka kalena wax ka siiya sidaad igala qayb qaadatay boqolkiiba boqol waan ku mahadsan tahay iyo hadalka wanaagsan ee naxariista leh eeysan wax ceeba iyo wax caya aysan midna ku jirin maya sidaas baan odhan lahaa walaalo aniga maasha allah waa mahadsan tahay dalmarow haddaan ba ku daayo maanta maxa allah kugu yaalo ore maanta maxaa ii dhig soo yaaca soo yaaca soo yaaca soo yaaca soo yaaca meega soo qabsada meega cabdullaahi fartan taa sidaadu yaaadii qaban khadka ayda ka culustay cabdullaahi maxamed wiilka igu qarayd kor soo mar walaalo sheekh cabdulla maxamed cabdiraxmaan miyuu ahaa cabdiraxmaan maxamed wiilka ugu qornay farta soo taaganay soo taagta walaalo invitationkan idiin soo dirahayaa waxaas ay waaday two minute baan ku siinayaa khadka hadduu idin cuslaado anigu dee eeda kuma lihi asalaamu calaykum food farax food farax What's wrong with the Maharishi?
waxaaba ka khaldan dhigo walba. يا لو سو مقايا. الو السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. هاد بنكون سلام يا نرداغا. هاي عافي مات. والله ما شاء الله هادي يا ظلون نور يا حاله هادي تشوكا. برواقو ما شاء الله. ربما مش كعاو محوك صاب سنا. محوك صاب سنا عيد ما نسوي ما لان اي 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 صاحو بيين اي تاتكي صدقاء وحي لوسي اي اي لي هلا لا صدقاء له. dulku ingiriisku gumaysan jiray baan xoreynaynaa ma ingiriis baa waxaan dhalay mise gumaysiga aabahooda bal maxay rabaan dadkani horta meeshan ingiriisna male daraawiish baa iskale ma garataa haye maxay raadinayaa maray calaasto markaa nina hadhuun soo culan caana kuma dhabo haye meeshan daraawiish baa ingiriis macnaha ka xoreysatay daraawiish baa kasoo dagaalantay daraawiish laata jir walbo reer daraawiishada wuu ogyahay haye reer somaliland xad bay leedahay 20 inuu xada maxay raadinayaan baas leedahay de waxay raadinayaa waa in dhuunta laga aslaa dhuunta haddaan neefada dhuunta ka aslin miyuu jilba jabsanayaao may haddee maxay ahayd kuwa mari calasteen iyo gobollada sool iyo salaag iyo caleen u dhashay oo maxay ahayd dhiigga dadka ilmaha ku korsadaa hoos gablaynahay kuwaana maxaa leedahay horta reer kasta oo soomaaliya daba qoodhi waa leeyahay in lacag la siiyo oo dadka si loo adeegsado dhubaanto keliya ma leh laakiinsena sibdaro soomaalida kale aqoonyahan baa u daba qoodhiya laakiin innagana sibuxumadu waxay tahay hadda ninka le amaha cambaasho kale waan garanaya aniga kiisaan si leefaan u garanaya ma garata haddii caawa le amaha qori karo hadda dii le caawa magacaaga halkaa mahad cambaasho dhammaystiran qoor ma qori karo anu si leefaan u garanaya isagoo taliyaha roodhida berigii muuse kadiye uu haystay ciidamada soomaaliya aan cadday fadhiyeen wuxuu ahaa roodhida marka uu oog laga keeno nimanka ciidamada dhubaantaha u qeybiya ma garata haye markii muuse kadiye dhintay baa 3f lagu wareejiyey somaliland dhiil wuxuu kula galay ilaa sacamad baa inuu soo qabanaya maantana heer wuxuu gaadhay inuu taliyaha bari laga dhigo qofka saasna waa qof ku xisaabtamaya haddii maanta jagadan lagaa qaada maxaa ku nool aqoon malihid caqli malihid wax barasho maadan soo dhigan marka wixii dhammaanaya waxba kaama gelin buu ku xisaabtamaya ma garata haye markaa waxaad leedahay daba dhilifka dhulbaante waa reer baadiya oo waxba caamiya waxba qorin nin kastoy somaliland wadato nin kastoy somaliland wax siinaysa waa reer baadiya maaha nin aqoontiisa ku fadhiya hadda ninka liyaha gamca dheere waa nin baarsamaa wuxuu wadan jiray xaajiyadaha caanoluhu wadan jiray nin laasa caanood gaacsato ku ahaa maahayn nin anuwan wada garanaya ma garata haye hadda ninkan xaglay toosiya buuhooda waagi hore dhubaantaha baabu leeyey khamriya cabuaha nin nafla muusan ahayn xoogaa uu lacag kasoo aruriyey buuhooda ku tara horta dhubaantaha daba qoodhigiisa haddaad maqashay waa nin aan aqoon lahayn runta laga hadlo waayo waxaad ku garanaysaa laba wasiir baa shalay toolay muuse biixi caayey muuse biixigiisagoo aan hadlin baa nin dhubaantaha wasiirka biyaha biyuhu xagga ka shaqeeya hargeysa biyalaan baa haysa waxaan ku dhaaranaya hargeysa intaan tegey in aan biyaha lagu istijooday intaan laba caag isku shubtay inaan ku meedhay ku qabaystay bal wasiirkan biyahow xaggee ka shaqaysaa wasaaradda biyaha somalilan ka jirta isheeg tudhiiba labadii wasiira muuse biixi caaye ee aflagaadeeyey nimankii isaaqa somalilan aha ama xildhibaanada somalilan aha ama xusbiyada somalilan aha yagaan hadlin baa nin dhubaantaa soo caytama oo in adeerkii soo caaye waa ayaan daro haddii ninba nin madaxa loo gelinayo ninba nin lababa laba la sudayo taas waa nasiib daro ma isleedahay beelaha marba beel markay isku dirayaanba beelba reer baadiye intay kasi qabtay ka tacalin yartahayba beesha kale lagu dhuftaa ma isleedahay waa sax hadda cali hadda cali khalif galayd
khalif galay danad u baahantaa maalintii waday waa laga jinjiri hada ninka maanta kula ahmed karaas waa dagaalamaya reer khaatumo oo garba taagan oo u mushurxaday rag iyo dumar dahabkoodii iyo dhaqaalahoodii loo furfuray buu wasiir ka doorbiday ayay danta u maanta wadamada ku soo laabanaya carar u baahantaa ma reer khaatumo waa maxay adoo shalay toolo ogaan aad macnaha niyajab ku riday dhalinyartii Soomaalida u baahantay qurbo joogtahay maantana dib miyaad u soo baaranaysa cali khaliif galeer isaga laftigiisa waxaa laga dhaadhiciyey lagu buuriyey reer buuhooda kuma rabaan axmed garaad maxamuud garaadna kuma rabaan mahal nugaaleedna kuma rabaan meeshan ma baahar saban danteeda qabaa lagu buuriyey dantii dhubaahantar isaga cuduu kaga dhaqaaqay ma garaatay hadda baarasame waxayba ka dagaalamaysa in la gumoobo gunmada dadka ilaalisa laakiin cali waxaan bedelay waraabo oo aan la darajo ahayn faysal cali waraabo oo la darajo ahayn waxa uu hoos dableeyey maxay tahay faysal cali waraabo oo aqoon aan ku gaarin oo tacliin ku gaarin oo reer magaalnimo ku gaarin oo waxaan ku uri caruurtiisi iyo gurigiisba kibgaraysan kari waaye maxaa siyaab uu hoos fadhiista anaa kaa qancinaya in yaro fudud anaa kaa siinaya cali khaliif galeer markuu danta dhubaahanta waday ee laga dagaalamayay taleex tukarag ilaa kala baydh ilaa wurwud xabaddu waa socotay runta marka laga hadlo riyeli marku runta loo hadlo ma garatay cali khaliif galeer arrinka lagu buuriyey waxa weeye kow ciladdu waxay ka bilowatay iyo furfurku mahad cambaasiye ninka la yaha garaad jaamaca qabiilka jacsigaadu garaadka meel fog baan wax kaa tusayaa hubwa waxaa lala goostay qoriga la yaha suuga iyo saddex tignika oo ina cambaasi leeyahay iyo hubka jacsigaad ka mid a lala goostay kabacdi ina cambaasi wuxuu garaadka kula tiriyay wuxuu yidhi b m kan iyo kaariyaashan iyo gooriyaalo hubkan ku aruurinayay baad la goosatay dhubahantay hubkiisii qeyb ka midana aniga ahaya ugaadhiyaan hubkiisii qaar waxay ku xaraysan yihin baalke garaad jaamac isagoo aan dantii dhubahanta fiirin buu hubkii lasoo noqda oo ina cambaasho wiil yaroo aan caqli lahayn soo raaca ma garaata cali khaliif galeer markii uu tegay axmed karaas markuu tegay puntland tegay baa layidhi deniow haddii lagu dili lahaa u adaataa maxamuud garaad jaacsiyaadna somalilan buu dib ugu noqday garaadkoodii ninkii axmed karaash ugaadhiyahan kaala socdayna wuxuu galay puntland tolkaa iyo yahowd kaalay buuhoodu yimi eeg meel dhowa wax kaaga soo qabanaya sheekaduna ma ahayn sheeko macnaha dhubaanta gudisha dhubaanta qabiil ugu kala furfura meel fog baa wax kaaga fiirinaya cali khaliif galeer waxaa la keenay magaalada buuhoodle magaalada buuhoodlena waxaa loo adeegsaday ninka la yaado ee puntland ka tirsan ee dhubaante ee madax ku-xigeenka ah reer hagarkii buu la shiray caligeri baa la saftay abtiyaashiisa ma garaata iyo ninkii la yaado kayse degan wurwur jooga cali khaliif galeer waxaa go-aan lagu gaaray inuusan airborka kasoo degin la cunaqabatay sheeko dhubaanto la nacsiyo lagu kalifo inuu daba qoodhi noqdo nin cali khaliif galeer ka mayaal adkaa ma jirin dhaqaalihiisii baa ku burburay maalkiisii baa ku burburay tolkii hantidiisii waa ku burburtay cali khaliif galeer markii puntland sidaa u kala jabisay cali khaliif galeer waxaa dhacday in wiilka shirkadda haas la yaado uu kula tartamo gabadh isaaq oo habar yoonisa oo joogta kambaala haamaha baadroolkaee berbera sheekada dhubaanta loo adeegsadaan kuu sheegaya cali khaliif galeer lagu kala jabiyey iyo khaatumo meel fog baan wax kaaga tusayaa waxaa dhacday shirkadda haas baa waxaa siilaanyo kula tartamaya siilaanyo dahabshiil gabadha habar yoonisa joogta kambaala iyo ninka shirkadda haas la yaada wiilka baar sameeya cali khaliif galeer maadarkayin waxaa dhacday in wiilkaas siilaanyo uu yidhi maadaama ninkanu dhubaanta ku tartamaya maalqabeenka ah shirkoo wiilka ka dhisanaya sarta africa ugu dheer kenya ka dhisanaya shirkadda haas iskale waa lagula heshiiyey waxaa la yidhi dubay baa lagula shiray waxaa la yidhi niyos waa kuwa ogolay haamaha berberaha geeska africa baadroolka geeska africa gacanta ku dhigto oo aan berbera haamaha dowladda soomaaliya lahayd kaa karayno laakiin cali khaliif galeer oo inaadeerka ayaa midnimada somalilan ka soo horjeeda dhegayso soo xare cali khaliif galeer waxaa dhacday in uu macnaha lagula kulmo magaalada jibjigale ee xilliga abaaraha afartan kun oo doolarba lasoo siiyey waxaa la yidhi dadka abaaraha u qaybi kabacdi nagu soo laabo waad xasuusataan sabo mar afartan kun keenay magaalada buuhoodle dhubaantana kala qaybsaday qof kasta uu ogyahay ma garateen siyaasadda dhubaante kaa dhexgalo nin afartan kun marka la siiyaba leexanahaya oo lasoo leexinayaqoontiisu kii aqoonta lahaababa sidaasa kii reer baadiyaha muxuu samaynayaa
dhegeyso cali khaliif galeen afarta kun waxaa loo siiyey inuu abaarta dadka ku caawiyo kabacdi lacagta uu qaatay waa 800 kun wuxuuna ku qaatay magaalada dubay wadanka imaaraadka ku qaatay ma garataan waxaa dhacday in cali khaliif galeen sidaa loo jeediyey somalilandna waxay siisay 380 kun bay siisay oo ka qaatay imaaraadka shirkadan DP World heshiiska lagu kala galay qayb buu ka qaatay waxaan kuu sheegayaa walaalay dhubaantahan aad doonaysid inay siyaasi ku noqdaan haddaad doonayso dhubaantaha doonayso inay wax qabtaan dhubaanta runtan kuu sheegayaa meeshu ka xumaaday uu ka furfurnaday oo uu ka burburay yaa cidka lagu eedayn waa garaa jaamac ninka layaada bes jacsanna waa magaalada buuhoodle ma garaata cidda dhubaanta kala burburishee kala baabisay magaalada buuhoodla butlaan baa adeegsata waa ku maqlayaa lok baa ku qabsaday lok ma maqlaysaa meega soo qabsada meega meega odagere waxaan kuri garaad jaamice warkaaga adigana waa la hela mar horen waxaa la sheegaya inuu habar xiiran keena dhukure la yiraahdo 3 jeerna uu somalilandaar u maray 3 jeerna hargeysa u maray beeshaas isagu maxay waxaasi garaad uga dhiganaya ma qoorta qabtaan iska tuuraa dhulbaanta isagaaba qurunka huursada waraarta dhulbaanta haddaana qurunka aan huursanayna aan iska dhaafno hadda beel dambe maxamuud garaad oo dhan uu garaad jaamac u yahay 3 jeer buu dhaartay garaadda wara uun raadinayo oo gaari yar marba gees loo saarayo bikaeba garaad bikaeba oo jiib ah qurux malaha garaad jiibi qurux male garaadku waa kii boqrana barta tolkii ku cimaamadeen aan gees u dhaafin ha meesha markuu nabad aadaya mooyaane laakiin looma baahna garaad yar oo miskiin oo marba geesu yaacahaya oo jiiba looma baahna waa inuu garaadku strong iyo taladii loo xil saari yara midda kale garaadada kaleo dhan laascaanood food ma gelin karaan inay fari ku godan tahay maxaa isaga laascaanood un dhex fariisiiyey chachos buu ka umray isaga laftigiisaa wax ka qa wax ku jira laakiin mid baa leeya haddaa garaad tahay ninka idore lagu dilay khamriga lagu dilay khamriilaha ahaa nin jaacsiyaada ciirgaabo ugu xiran nimanka baara sabana mag baa laga qaada sababtaa marka haddaaba laascaano dhex fadhidi oo kalebeed qurmaysi waa quruntay annaga wax fiican kuma aragne nin baarsrag baar sabana magtiyaa laga qaada ninka jaacsiyaadna jeel buu ku xiranya idoorna kaba dhaq baa u tahay maxaa kaa khaldantee balada taas oo keliya furdaami wiilal yarar baa riwaayad jilay waxaa xidhay ku baarasamaya ku kaloo jaamac siyaadle baarasamada iyo jaamac siyaadka idinkuma waxaa tiinba dad oo maxay ahaydayeen salaankii ay soo fuulayeen iidoorku baarasamaya jaamac siyaado markii dambena de maxamed gaariya wuxuu hayaabay baarasamaya jaamac siyaado markaa idinka dawaradii u horreeya bilowdeen dawaradii salaanka raacdeen hata siyoobaa idileeya hadda 2 wiiloo dhalinyaraa baa laascaanood ku xidhan oo riwaayad jilayay haddii riwaayad lagugu jira waxaa annagaa jiraynee kaalay afka na qabo waa ninka jaamac siyaad iyo ninka baar samey laascaanood midna uu ka yahay bare saabka midna garabtoore iyo maanqaa wuxuu ka yahay waryaara ooy dadku hadday dawarsanahayaana dadkooda ma laayaan shooraan iyo jawaan ba hargeysa riwaayad ka dhigan waxay doonaan bay sheegaa ciidama xidhato kuwa idinka afkiina idinku soo aadee meeshooda riwaayad ka dhiganahaya maxaa u xirateena jeelka u geyseen waraara nimanka dhulbaantee dabadhilifka ah ee adriska ah ee caruurahooda ku biisha reeru waxay soo sadaqadaysteen barta jidka sadaqada laga soo gurtay caalamka meesha laga soo dawarsado walaalayaalo barta wax reer soo dafay hasii dafina dhulbaanta caalamka sharaf buu ku leeyahay adduunka nin dhulbaanta oo bad iibsanaya lama arag nin dhulbaanta oo hanti boobay lama hayo
taariikhda laguma soo hayo. Nin dhulbahanta caalimku meesha uu galo, ninka dhulbahanta gool buu ka soo cayaaraa. Dadkiina gudaha ku jira maxaa abaarka idinku riday? Kuwiina dibadaha jooga la xariira wadada salaanka, maxay waxa fiican idinku soo galahayaan? Haydu tusaane, waa ordaysiin reerka jaarkaa ka bilaabaysiin, ama majeerteen baa ka bilaabaysiin, aba isaaq baa ka bilaabaysiin. Maxaa idinka khaldan? Iska daaya barta caalamka sida loola dhilid gareeyo. Dadkiina qurbaha ku jira, kuwiina dibadaha jira, ku kalsoonaada. War nin dhulbaanto bad iibinahayo lama hayo, nin dhulbaanto hanti dalka ka boobay lama hayo, nin dhulbaanto dagaal qaybeed ka qayb qaatay lama hayo, oo caalamka laguma soo eedaynayo. Nin dhulbaanto dambiila qabiilooyinka Soomaaliyeed, qabiil aan wax soo liqin, wax soo diiran ma jiro. Annaga sharaf baan Soomaali magaceeda iyo calankeeda u haynaa. Laakiin abariskan aa hadda noqoteenoo reeraha jaarka ku noqoteen, anagu garan mayno, waxba idinka khaldan. Samti rongi marya calas iidoor oo daarood iidoor oo daarood la simano, dhulbahante inta uu la-eg yahay, intuu dhul degay, inta isaaq dega isla-eg. Hadda waa dhulbahante isaaq male carood waxay ugu sheekeeyaan dhulbahante iyo isaaq baa siman, war daarood iyo isaaq baa siman, weliba isaaq baa weynaa. Haddana isaaq wuxuu degaya inta dhulbahante dego. Kamarada furahaya, kamarada mega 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 wala soo qabanaya. Halo, assalamu alaykum. Alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Waa ku salaamay biya qaybra. Waa ka qaada. Maanta ku daawana salaam wa salaamaya. Waa ku maqlahaya, waa ku soo dhaweynayaan. Kolleyda barnaamijka haddana soo galay, adoo odayaal iyo dee isim iyo dee caayiyaan kolley soo galay, kolley sharaf darana way kuu tahay, inan baa tahay, habluhuna waxma caayi jirin. Maxaa kuu kalifay inaad garaadka caydo? Maxaa kuu kalifay inaad odayaasha iyo siyaasiyiinta caydo? Maxay tahay garaada way dawara tagaa walaalay? Taasina waa xaqiiqa, wax kale ma sheegaysaa, maya haysaa inay sagaal kutub mareen annaga og, oo marna Puntland u taga marna Soomaaliland. Maxaa isaga u diiday dalkiis, dadkiisa intuu jeclaado inuu caalamka xagaga qaybsado ula dawarsanahaya? Oo walaal lascaalad maysan dalkiisa ahayn iyo dhulkiisii, maxaad u leedahay sidaa deeqay? Lascaalad waxba kama aha, lascaalad calanka Soomaaliland baa sudhan. Isagana ogi yeeda wuxuu u soo dhigay calanka buluuga, wariyaha calanka buluuga waa ogi yeeda kusoodhigay isagu rabi dawara ku dalka keena. I don't care gare calanka buluuga xagee lagu sameeyey? Yaa calanka buluuga ma sudhan yahay lascaalad, mise ma sudhnaa calanka buluuga? Goorma u dambeysay wadanka? Dowladdii siyaad bara ugu dambeysay dalka adder waa la kala noqday, waqooyi gaarkiisa wuxuu dhistay, Soomaaliland ba laga dhistay, dhulku waa dhulkii Soomaaliland. Maxaa sababay inaad garaadka u cad salaama marka siyaasada laga yimaa maqal aan dhamaysaa marka siyaasada laga yimaado tagnacdal baa hooyadaa ku taaliya inaad dawarsaday oo dawarsiga lagu koriyey. Anagu noolay manahayaa waa iidoor xun oo isqarinaya afbiija kulaho. Waa la caayahayaa. Yes, isaaq dambe waa uga dhammaatay sool iyo sanaag iyo cayn. Ka garaadka dabaan dabada ka gelinaynaa, ka siyaasiga tuug waxba tacliinta lahayn dabadaan ka gelinaynaa, dadka saasaan u soo jeedinaynaa. Hadduu iidoorku 20 sano saa wuxuu la qahayay faki xaqotanka kitaab idi marsiyey. Maa dhulkiina cuntaan, dhulkiina baadrool kale, dhulkiina adhiga leh, maxay haystaan? Iidoor wuxuu degan yahay intuu dhulbahanta degan yahay, buu degan yahay madal buu leeyahay, maxuu haystaa? Isaaq iyo dhulbahanta inta degaan way isla eg yihiin. Maxaa idinka khaldan? Maxaa idii geeyay idinkooba ka dhul weyn? Dhulkiina maxaa idi tusi waayey? Maxaa reeraha guryihiisa idi tusay? Aabahay wixii dooradii lagugu soo koriyay dawarsiga ahayd was garaadko, dee hadduusan adaris yahay dee annaga u sheegayna runta. Haddaba laba wiil barwaajilah ayaa ku xiran lascaanood. Maxaa loo xirxirahayaa dadka? Waa dawarada ha sheegina iyo runta ha sheegina, war annaga sheegayna dee xeerbana ma qabto. Hooyadii uftada qarmuunka wasa, ilma dhul bahante, dawarsiga haddaa iska dayn weydeen halkaasaan idiin fadhiyaa.
garaad cayn ay kuleeyihin kuuba u dooda hayaaba maxaa garaadka loo caayay bay kuleeyihin. Salaam calaykum. Maxaa garaadka ka qusay inaad dawaradaas baleegado inaad ardaaqay waran ilaahay mahadis soo dhawaada. Meega soo qabsata halka naga wacaysa meega soo qabsa nacdal bay ku taala waa wax indhaha ilaahay baa umalaynaysa life baa lagu jiraa meega soo qabsa farta soo tagtana soo qabadha anaga soo qabanayna qaar baa durba waashay garaad baa sheegaysay garaadka waa ka gunnimada noo horseegay oday xunoo dawarsanayo had bar heer ordayo waa ka gunnimada noo horseegay barabsaarkii naga dhashay baaba dawar doonto faysal cali waraaba oo waxba ahayn hoos gableynahayey brofesorkii naga dhashay soo soco. Salaamu calaykum. Waalaykum salaam. Haa, maxaa lahayd? Hey, hadda wax wada jogaysan badanaa meesha. ilaahay maadis aniga laftigayga waraya laynkaas oo maxay dalmar war dalmar ilaahay ka cabso naga fariiso waxaaga naga jooji dalmar baana kadeede inaadeer aad baan kuu salaamay horta haye ma maqlaysa? Ha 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 ha, si wanaagsan baa ku maqla. Ma maqla? Si wanaagsan baa ku maqla, dalmara waa ku soo maxay kaysa waa ku soo qabanayaa isug baran waa ku maqli waaye mar labaad baa ku soo qabanayaa ku soo noqo maxaaloo caayahaya dawarada adeer ninkii doontay baa la caayay dee maana gela-aantaydi dhigo dawasada idi yidhi konto kitaab anugu idiima dirir yareeraa jaarka caalimka caalim jaarku meesha wuxuu doontay waa in wax loo doontaa macnaha maxay taraysaa waa las caayahayaanaa soo socda yalla soo da meega meega waa ku soo dartay. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Deeqo haye maxaad haysaa? Waxaan hayaa walaale maxaa u caynaysaa dadka sharfee qaaliyey mada ilaahay ka cabsanayn adduunkana ka baqaynin waxaan waa la iska laabayaaye turaabti baa la iskiiniyaaye ma runta hadla sheega adidaas adawaanu gumowno calan xuno qarmuno gogorado reereleyin baa nala soo dul saaray kiya waa kula dhibsanaynaa calanku xun oo jaqafka u lala wareegayo waa kula dhibsanaynaa calankeenna runta ah waa midka baluugga ah ma fahanta qaatu maysteed haye marka walaala anagu kaasaanu raacsanahay calankeennu waa kaas mid la dhigi karana ma aha mid loo calan xun oo naagu soo rinjiyeysay naagaha usoo rinjiyeeyay moogtaha calamadaas ma raacsanin mana doonayno hadday dhulbaanta qaar baaba kule calalka calalka yar maxay ahday dhulbaanta iyo isaaq inta uu dego dhulbaanta iyo waxaa siman daarood iyo isaaq baa siman dhulbaanta iyo isaaq isaaq oo dhan inta u degayo inta dhulbaanta degaa isleeg sidee calal yar oo dad maxay ahayday dadkii uguba yaraa ay keeneen sidee buu u qaadanayaa nin dhan oo garaada iyo nin dhan oo guddoomiya iyo nin dhan oo sarkaala oo bilado saa ugu taxan yihiino tan iyo siyaad bari iyo tan iyo ingiriis saa ugu taxanaayeen sidee buu calal yaroo adarisa u suranaya baliishee ma suranayno mana doonayno mana
mana dhici doonto siciidartina ma qaadan doono mana qaadanayo waxa yeelaya waxaasda waa in caado qaata ah ayagoo dhan ma wada aha durbahantoo dhan ma wada aha ugaasoo dhan ma wada aha waa in yar oo caado qaata ah oo ma aragtay shilinka sida kuwaa dharada loogu shubto ma aragtay isticmaalayo weeye adag kuwaa dharada ku isticmaalaya cid walbay leeyihin kii garaadkaa bay leeyihin kii aana aqoon jahalki bay leeyihin kii reer baadiyaha bay leeyihin marka in dadka hurdada laga toosiyo shacabka leeyahay samti rong maxaa inaga qaldan soomaa waa sax walaalla waa sax waa sax waa sax annaga calan xuna gaduud iyo cagaar iyo qashin la soo marsaday annagu maba qaadanayno maba qaadanayso maba qaadanayna calan xun oo cagaar iyo ma aragtay guduud laga soo dhigay oo qashin ahoo dunidaba laga intiraafsanayn oo la aqoonin meeluu ka yimidaan la aqoon oo maxay haytaa ay ii door carabweynayaal ay babinayaan maba rabnaba annagu walaalay codkaaga waa ismaqal weyne mar labaad meega soo qabso umu maxamed umu axmed miya muuse axmed miya mar labaad soo qabso hawadiiba waa laga galay calbay galay war calbay galay meeshani laysii joojin maayo maanta waxaan ku iri boogahaasaa loo taabanayaa maxaa dadka xiira maxaa xalalka yarna dul suray booha booha halo asalaamu calaykum calaykum asalaam maamo soomaaliyeed baa tahay waan ku salaamayaa inta maamooyinka hooyooyinka afka ku hadla soomaaliga haye doodaadu maxay ku salaysan tahay adoo raalliya igu soo celi doodaadu waxay ku salaysan tahay calanka buluuga inay qabiilo yari intay diido ay calalkoodina ay kii buluuga ku bedelaan oo dad intay lacag siiyaan ay dadkaasina ayidaan oo shacabka dhahaan dul suraan calanku ma kii soomaaliya mise waa calan kale calanka soomaaliya baa qabiil yari diidan yahay wuxuu rabaa inuu reero kale oon u baahnayn inuu dul suro wuubaa dul surayba marka waxaa leedahay markaa sidee looga soo horjeesan kartaa waa leedahay calanka soomaaliya ha loo wada midoobo miyaa rabtaa inaad tiraahdid hadda haasoomaaliya calan ahayn ma shaqaynayo soomaaliya kama shaqaynayo waa run de ku fakirka dee makula aaminsan yahay calanka soomaaliya inuu yahay calanka dee ugu wanaagsan calamada hadda ka jira adduunka ya waan ku yiri calankaas waa calan la wada ictiraabsan yahay calan kalena ma soo dhexgeli kareen midada kale dee adugu hadda waa maama tahay maamaduna waxa weeye micnaha dadka inay si tartiiba wax ugu sheegto dad baa fekerkaaga si qaldan u arka adigoo saxsan haddaad qaydisid wixii waxay noqonaysaa micnaha wax qalada maamana waa tahay qof weyn oo muqdara waad u egtahay maasha allah hooyooyinka soomaaliyeedna in la ixtiraamo way mudan tahay dad aan ku ixtiraameen baa jira oo kooranaya soo qabo iyo dad micnaha ixtiraam labadooda ku wada sidee markaa labadooda fakartidooda u dhegeysan karaysaa maya anu waxaa kartidooda waa dhegeysanahayaa googarada yare saddexda calala ninka watan iyo anigula halkan aan isu fadhinaa meega soo qabsadaan lee inaan la intuu ka hadlo in leeg baan rabaa inuu ka hadlo calalkaa yaro wareejinahayaan rabaa meel walba meeshu galaba inaa idhahda buluuglaha saa u dhigaa idhahda kanaa buluuglaha tuugda warsadaa dhagartii dalka soomaaliya wax ka dumiyey haddana dhagar soomaaliyeed raadinahaya reero guryahood laga kari waayey marba la soo faqarahaya haddana lafa jadiida doonahaya maxaa kala dee annagu halkaas aanu ka buufinayna maya su-aal baa ku weydiinayaa buufintaadu waa mid ku gaara adiga dadkuna kulama wada qabaan adiga calanka soomaaliya u doodaysa calanka soomaaliya way wanaagsan tahay inaad u doodaysa markaa doodaadu meena qurux badneen micnaha adigoo hooyo ah aan ku qadarinayo si micnaha wanaagsan oo waraalee nacnaa kale ma beeni baan kuuri walaa bilaa hooyo hooyada maxaa googarada yarda noo keenay googarada yaa keenay horta hu eryu maxay ka timi muxuu yahay calalkani hu istaraas marka adigu ma wax ka soo horjeedaa dowlad micnaha dankeeda isku magacowday mise waxaad u hadlaysaa dowladda soomaaliya walaalaanka anu hadalkaaga ima cadda aya iska soco haddaad waxba fahmayn daan waxba kuma fahasii kare anugu ma waaba ujeedaa googarada yaale waan bale war googarada mayli barna waa calalka somaliland ay samaysatay somaliland buu dadkan isku magacaabay ee dhulbahante iyo isaaq baa maxay daarood iyo isaaq baa sinaa dhulbahante iyo isaaq ayaa had intuu isaaq degu dhulbahante degaa hadduusan gada biirsay ciise cagaha kusoo maranaya runtu run inta aad degtid in ka badan baanoo dhulbahante aad degaa daarood kalena warkiisaba iska daa maxaa kaa keenay gurigaagii maxaa imaanka kaa soo qaaday
محلر كذا هاي سامي ذا كانوا على كذا حاكو واري حاكو كيني إنجليز أنا يا مدلين أنكم مدلين مسكين إنه رير بادي أنا جي سرع على هاي تد رير بادي مساكين البلكو دكان بان هاي إنجليز كدول مبكو يومي وياكو جميستي نبكي على نبكو يري محي هاي ذي وكو جميسنا هاي واحد رجعنا كمسين دولار يدابنا كأجمل تجين سكول يرو سكول كنيس ليه هذا كود صي هذا إنجليز هذا بعرس أنا إنجليز ما دلنا هذا يدن سياد برا إدلي واتري كريني بحكة صوت تكتين هذا دجال حمبارسين تنا على الله وراي السين يا حبض هذا ملا فخر له هذا السين ما هذا كخلدان ما يجي هلا صاقب بصدان نعم نعم ما ترسي عاي أي دور أي دور أي دور بعطاي عاي كله هذا عاي تنتدي هذا عاي سوقر تدي أدرس بعطاي بقى نين أدرس أنا أي دور عاي سوقر هاي ما هي قصة أدرس بعطاي أنا قدرو أرادو البانتا أو دارادو يساق بس أيها بعدين أدرس تاو تاسا كوع ضاين يسا مركب عاي تن أنا أنا أنت عايز إنك بدل ما أكون عيني بكوس أدرس بابا طيب أدرس على الكيسان عيد أمه بهنا أدرس سانكور ميجا سانكو هيا ميجا أدرس كذي كوكو على كراي، والله أدرس ما أنت على يدي فردي يا أدرس، أري والله يدلي أم بكورن هيا، يا خدلي أقولي هيك هسه بعصاي، بلا صوت عم حيطة. ألو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حاول دمشق محاكو يا مسيي هلو هلو واخو مغلا يا حاول محاكو اخل دان مامو صوماليا دوانكو سلاوي هاي هاي برنامج كانوا محوك سابسين يا علم بمانتا فلقين ساي ما موينك سوماليات بعد هاي ما انت ددك يا دليل تبحك بدل لها ددك إسرائيل لها نعم نعم اسكت دايانو دليل سومالي ما على الخير محاك خلدن ددك يسوس ما يستمحاك خلدن محاك سحسين على الكن ددك يسوس ما يستمحاك دعوالين للايي حتى إن الدجال ديارو يين على الكوتان عقلت على هيد على الكير هذا أنا جرنا إن وحو يهاي وحلاص السمي هذا أنا جرنا إن على الكير دذبو محاي طالعي على نويهاي دذبا أسوه هالجمي دذبا دي جود أسوه داريي عليك هذا أنا في هالسنين ولا قاعد بقيني يا بامو كودي في سؤال بامو سينا يا مرت على الكير هذا أسوه هالجنتي ولا لي بلا الكوتة ereera iridooda ku qoturtay maxay tahay ee gurigaaga iimaanka ka soo qaaday gurigaaga la fadhii weeyday wallahi aniga ma aaminsan inaan gurigaaga fadhii waay aniga ma aaminsani waxa aaminsanahay inaan dalkayga iyo dadkayga aan la joogo inaan xuduudeedii iyo maxay tola ciidiidii aan joogo laakiin adiga xagee haysataa bad iimaanka qof kale boos anigu ma hayo wala iimaanka waa ku iyo xiima haya بلايو كذا علي وحي بقول لا أنا قري أي فديان بأمس سنة ده هذا وطول ما كل الدلم حي الأردن هاي عندك كنوع عاس قري أي قري فديان بأمس سنة بقول لا أوكي هذا مر كل جدول قبر بسوا فقنا سال فهر هذه نسا وحبا فقنا وحبا فقنا هذا ما هذا في يوم أنت قبر هذا على متى فقنا قري الدلم حي ما كذا قال ورفريس قري جاي سيديار هوم كفريس صدتك هذا على الكعكة دي قصورت الباب كعكو هايسو أدرس باتها
ما تهد محي هيداي محبا ما قبسان كرت محبا ما دي لكرتيد هادا هادا وبا اويس شالي با اويس ما انتا اوي ربطا بري با اوي ربطا كفرستا قريه نفرستا قريه دادو با لدين قريه دادو با ربنا قريه دادو با ربنا ولو وين دادا جيهين با انا وايدي الشاقة قريه ايقا بافت اميسان ايبا كوليدا هادا ولوالا يدلي با كوليدا يغب tomorrow ma tamid ba saal dhisa tomorrow iyaga oo ay arkayso la balaayna la isay ala ya badana eesha wala iskarbaasha hayaay aayr soo socodna ma guriga dadka aaminsan tahay mise guriga ay balaa ka soo qaadatay maxay tahay ma ka qaadatay hello hello ha assalamu alaykum wa alaykum assalam haye habibti maxaa tahay saacada barnaamijku muxuu ku saabsan yahay calal khayra go'garada ma taqaan horta maxay ma taqaanaa googarada googarada ha xidhane way maqlaysaa hello ha waa ku maqlaya xabiibti kanu qaal codkaaga dadka ma maqlaane waa may maqlaysid hello googarada waqti marka mataasu ku saabsan sister barnaamijku mataasu ku saabsan yahay ha calanka yaraa soo maxay la rabaa in Soomaali lagaga cararo calanka buluuga lagu diido hore dadkani ha dhawnay ku dacwoonayeen waana la aya buluug gala calanka buluug gala Soomaali ay iska leh ma garatay bal waxa ana galay ku soo celi maxaa tiri calanka buluug gala Soomaali Muqdisho iska leh adiga googarada maxaa ku saariyay marka naakan waa calankii Soomaaliland saddexda midab leh koode kastoon ka tomayashan uu ma qaato walaalay googaradii waa ku haya keeshaliga kastoonka anuu walaalay waa wax ka wiswisay dariiqa ma dhigo kastoonka iyo keeshaliga meel baa loogu talagalay marka ma qaato anugu googaradaha dariiqada islama soo istaago marna la fay soo faqanahaya marna waa ooyahayaan haddana ooyinti bay doonahayaan in la laayo la gumaado waa dal qalbiga wax ka a'uudu billaah min ash-shaytaani war guriyeena fadhiya halo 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 boqorada ku salaamay aha qaado ay sahal koor maana boqorada ma taqaan aha caaw qodob muhiim ka hadlaysaa muwaalantahay si fiican baa la socdaa yaa ma maqlaysaa waxa ku maqlayaa waxa ku dhahay qodob muhiim caaw ka hadlaysaa hadda maxay hayday waa walaal galay halkan cala ay galay bal wareed Soomaaliland dowlad ma hayo waa qabiil weey qabiil suruusiyo weey ma kaasi qirada masakiin aad Afghanistan waa qaanayo qabiilkaani waan ahay wada dhulbaantaaba intay degaan in leeg dega marka googarada yar ee ay la wareersan yihiin la dawaxeen oo ma maqlaysaa adigoo dhulbahantay oo qabiil kaliya ba dhaamam garatay waa hal qabiil oo is urursaday weeyo oo meel isku tagay oo maamul goboleed xuna hada calanka yar ay la waashayn hadda bar hore waana la dilay weelayeen oo mar saddexaad baana la dilay leeyeen hadda dilniin oo ay hayaan oo guriga dadkii laga kari laayay wuxuu ma mukulaal ba inda adag ka maxay rabaan oo hadda rabaan inta shalay maro hadda rabaan inta shalay maro ma garatay anigu hadda waxaan uga digayaa waa nool nool yihiin mukulaal kaloon
يعني نسكن نقن محي يقولي نفديا حقيقي حقيقي أنا كأم قرتي إن في الصومالية في الصومالية الصومالية هنولاتو يبنت لان محاوة بطل علي وح كلام لقو قاري أنا دول بانتا وإنت دقان دقا تتكن كلوم بين قرها يعني يبسدس أركتي يا هذا ويفريس لما دلين ولا ما عايز والله دقا هيا فريس تالي يقولي نسيد يارهوم بالليا عايبا يا ولا وربغرب ما يمغليسا نسيد يارهوم بالليا هذا رسباتي وايد ليا تد يرباتيين وهيك ساش شكتو ويا مقرتي نمغل دي هاي هاي أني أروح أنا أقول أول شيء بطل أقوله. إيه. ما ملك سومالان. نبدأ هيسوتو يدقاله هيسوتو ميت كدون أو ككسر ريال لي أقوله. هذا نروح عن أمزنا هنا أنا كمار بكرن دولة سوماليا. إيه. مركب ما ملك بلد حنو هل قبيلة ولا بس ورصدي وسوريات كب حدو يقول بعضد ومقرتين. نعم المركز سؤال الله يوسع وذكرنا عندكم حيس لقريان طلب بدأ عالم الصومال يكون دور سنة هيان يوحيدين هيان فريحة ورنا هذا موح ورنا هذا موح مدين وجه ليهن وحبره حبرس القوي نوي طالع وقرح البدر عليكم مقارتو طالع وقرح البدر كودا البنت هم مقارتو هاو كان هذا مدعيك السوقرة يا معلمك هذا بعاي لا درسكي وبوقتي ما أنت حقة لكن برينا السنة نقدر دايم أكار حقل النظر تايم حالي طبعا تاني عشان سنكور أوليقا ووغو ده سحاق بي راديين شرين إلا ابتنوو راديين هدو أوليقو ويلال قلي سيدابا قبرقي سيئين محايا هيدايين ووغو عدنا إنتا صداد كفر عملور راديين هيا إلا دارو قبرقي سيوال ليقان هوية وال ليقان شرير وال ليقان محايا سامتروغ محايا دادكان كخلدان كاراني ضارو ولا ينسى قارني بلا ما قرتي هاي قلت اي هذا الهيانا هدي وبهين هدي رادوش لا قمر يا ابو معنا ابرا ابو بلين حسوا هيا معنا انا هدا انت رادوش لا قمر بالي ولا يا برينا فريستا سيد يور هوم ايماكم حيد كا قاد ورمد دوين ورمد كول ورمد حرو كول دوق مسبخي دهان ووالن انو والن هي ان كلا كلا غران لا يعني waa walaal aya magrati wuxuu leeyahay waxaan ahay mujaahid waxaan ahay kanaan ahay afku taagaya wuxuu isku haystaa macna kii adduunka laakiin wallahi billahi tulahay baa ku yiri hal wiilo hal hal wiilo ma taqaana askariya oo ciidanka Soomaaliya kamid oo buusan u dhigmin hataa hadda dadkan oo masaakiinta gidaarada tuban ee maxay abaaru xoolaha ka dhameeyeen xooluhu uu leeyahay dagaal baan qaadayaa dad baa la soo dagaalamaya dadkan masaakiinta muusiyo midda kala dawsan iska cali kareen muxuu wiilashii isaga dhameeyeen haya muxuu waal haya maxay imaanka ka qaaday ruuxa waa iska hadal weey iska daarood buuraba inuu isku diro dusha laga maro marka aniga masaakiinta waxaan ugu digayaa kaliya ku leeyahay istiji inda istiji ka taa naftiina u fura haddii aan nabad haystaan inta nabad haysto baa mintaqaana aduun ku wax kasta qabsan kasta ama si horumar kasta gaadi kasta midda kale ma bul goboleed baa taa xageed dawladda ku noqotay aad وسؤال سويدين بدون ويتاسولا هذا وعرفت بدي برجي ولا يسوب ولا يسوي حجري وحين كل أي سومالي مرة بنو ما يلا بنو ولا يسوي حرا تقال له وأكو السعودة ما يلا كل السعودة وح كل السعودة مقرن هيا وح قد قال من وح كده قال من هيا مقرن هيا ذات كان وح لا تليا أو مسؤول كا أو سومالي لا قبيلة هاني شو سوداويين ولا تليا حشة مية ولا مية سن قبين ورانا على تلناي عوض أسبان على تلناي فهمت أول شيء وحن ليه ساقو ساقو هدار تان نوسن دارود معناها لو إنك كلا دين عايز كذي صوب قرن هاي ويا سبحان الله مركا ولا هي بلا تلا هرنا ليه يعني ويا بوما من قبل ليه قبل وما من قبل تحنا وقبل جيت وطمن طمنا معناها سمعنا تلوش يا يسوم موجود حتى دون ما يسوتي واتمنت ما وارجع سي برع روح سير دقيقة وح قال لي وح لا يا أبو يدون كني معك سلا كلا لا يا وح تيجا وباس بارك سومالي وح كون هاي أو محي كيس سودي بيا سومالي سكو سودي بو أو محي ذا كونفورت سومالي سكو سودي بو أيوة دنا محي ذا تقولي ده حلك سهل لا أفك محي ذا مركو حصات ترتو وح عايا هي محي ذا سومالي أيوة
يدبكو يسو هبكو حمبارا هايو قرحسكو حمبارا هايو بلايو ينكا يباسسكو سوماليا قلين هايو اني قلت شارة هاو بلايو قلين هايو وافوفا هايو قفكو سوماليا كسي نعم سر ايو وحو سحر بوحو كتو قدل كراي هادا بلنك انتا اللي هو سوقر هايو هارتي ايو هابر يونيس بايس لك أفكو إنه قلوا عضو موسى كبغين ما إسكد أفتين وحن وواح تاريخي أنا والله يسحاق إنه دلابة شكيكي تريب عرب عربان وحا رباينا ورهبر يونس حقيل ورهبر يونس حقيل نيادة وحاسو ووشي ورهبر يونس حقيل قي يقعنا وسوالس ويدون مدني هاوشوا أقل كعب هارتي أقل كعب الله يشكي ستاي هاوشوا باري وضد معروف اللي يقعنا وشرف له كابح وحاس ولا وقيا وحاس للم مرمو تا نلبان تاي وحا انتو نلبان دارود يا وحاس لك عروره الله بينو شيكين وش كين ربانته إنه كارجنة بينو وش كين رول بانته يا دارود دارود يا إسحاق بس ليك إسحاق أنتو ترى ليك يا هاي يا رول بانته أيا إسكو أنت أنتو إسحاق دجان كله يا هاي أيو رول بانته أي أيو دجان حتى ماله دجان حتى اسمه يقانين عرك مرها يا ما ضل حنون صار أنت جواري أحمد بكو شو كيا قبيل كله دارود ميد أكو شو كيا وقبيل كسبال أبو شرب تبدو مويه ugu qaalisan ugu qiimaha badan ma garatay haya qofkii caayna isaga dambi ka galay walaal billaah waxa sarfinayo qofkii daarood ay u qura narbu buu ku mutaysanaya way qabiil caayna ma waa dad sharaf leh oo meel kasta laga xusoo laga yaqaan qiimaha iyo qaayaba leh ma garatay ninka waawgi meel ku aasanay ba garanayn inuu to meel soo farso dadka la hadlamay ba taay waawgi meel ku aasanay ba qofka aan garanayn ee 25 sar raadinayay بقلال سنة كوربين سوچرني داد كان سيدي بي اوهيين تاريخ دي اوهو قود سامتم رانق بعور بعير بعد علي داد كان واحد چينك اوهيين وداد كان بدأ عادي اوهي استاذي وداد والدي والله بعور بعير بعد علي داد كان علي في الحال هذا اللي يدمانتي هذا اللي يدمانتي هذا اللي يدمانتي داد كان ايقا عاتمات كودو مقرتي فيفا الصومالية وش لان خاتم اللان ساسا الصومالي كنا يكون بدون انك إن شاء الله بالملأ كريم ذلك كلام واسوسير هاي هرتدي جيبان كود كريم بقول يا شاني يا كنتر هو جاي باي ماش كده على سواد يابي وحارة وين أنا إلى أنا وهو صور هلا وين أنا كهارين هاي أك سلام يا بقرتي وها قال إيش ده كلو ولا لي وأنا ما أتصنت إيش ده برمابش كده قلق قال تبغل كده عبادي دور عندي كوكري أنا وياك وقرد معنا إيش إيه كاوي وقرد معنا أرتي أو سودي يبغوا قردن حبت رأوها أنا اسمها لين ترسى صوت طارم أمي السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته واقف سلامي ولا واقف سلامي واقع قاضي قردن يا رورسن حصلي هذا ورقو قردا سنجين ومتهلو نجين ومتهلو نجوا حوي دت سومالين النهاية دت كيد سومالي عرق سومالي كينابين النهاية دت كيد قبل نبي دوسون انتبهين النهاية daraawish baro nahay marka waxa weeyay dadkani uu qoy marka inaga maanta lagu khasbayo inaynu inana calanka buruuga inaynu inaynu ku khasnaa weeyay marka waxa weeyay iyagu waxa leeyeen dawlad baan la laagsay waxa weeyay iyaga inuu ku khasbana calanka buruuga say magaratay hal qabiilo Soomaali kamid meeshu dego iyo degayna calal yar intay keenan ay dhaaw qoy baan la yiraahdayo een maayni ingiriis bay gumaystay ay afkooda soo marsiyeen ceebtooda war waxaas waa laga cararaaniyo waxa weey cid bay gumays waa laga cararaa adduunka waxa weey qof gumays ku faanaya waxa weey waa waxaynu aragnay waa calaamadaha weey ad ka yaabaysid magaranaysa qof leey gumays waa lay gumaystay marka waxaas waxa weey wax laga xishooda weey wax laga cararaa weey daraawish waxa ku dhintay shan boqolaal kun ba boqolaal kun ba naga maqan oo daraawisho wiil ba naga maqan gubanimada ingiriis marka waxa weeye mana maalana ma soo qaadno mana hayno iyaguna maalmo walba xabaalay qufayaan waxa ay leeyeen dad baan naga laayay marka waxa weeye adigana wal waxaan ku sheegayaa waxa dadkan waxba la caaytamin waxba la caaytamin qofkii ku caayeen iska blog ma garatay lama blog ayaa waxa rabaa inay isin toddoba bari baan hal mar soo galay toddoba bari inuu beer ku xalunaa rabaa toddoba ha mid kale arinta ay mid kale waxa weeye dhaxdeena waxa weeye dadkeena dhaxdeena waxa jira dad daba qoodhiya oo magaranaysa in iyaga u shaqeeya dadkana waxay doonayaan hadaynu dadka caayno waxa jira dadkana dadka u shaqeeya waxbayeenan caayid ma baqlasa hadaan ku maqlaa
ها واحد شردد إنك أو يجو شقيا يجو أنت تشانس كي دوني يعني إنه إنه وسكو ده إنه وسكو هبسانو وسكو تشانسونو عيني دوني يعني أنت هسي دوني يعني دت كا يجو شقيا إنك أنا وحبي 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 دت كا عايمين وضد الصوادر صديقي مركو حبي عايمين ودت كا وحبي إنك هبسامين هدفك هدفك إنه وكوية هدفك إنه وكوية هاي ما قرأت ها هر هر قلا ده وحن هر قلا لفت قلا محل درينسيو هاي هاي لي وحنا أي إرسق أو ضان أنا هاي أن إرسق أنا إرسق دائما ينشروا عالم كيدت كود الله حريرانه هاي هاي لي رهذا وحنا أنا وكب حيناي وحياة هنا لسيو ما لنا روسارو وين ده كلا فرام بربا هاي هاي لي أو جدًا ده هرجل كني نين كان يدور إرسق قط أيه ويسوق كبداية هاي كود دواية هاي ما لنا بوفرانت هاي يسون حرتشير كتشرين وحربنا إيدار كنا هنا مليار عشون وكتران تط كنا كلاس ومالنا إمر واسع دقيين هنا فانسينو والله الله حسبي واحد دسك عدد قادة سوماليات عدول قادول سوماليات دول كم جورة دت كجورة مركب واحد دول قادول سوماليات واحد شر واحد ويهدر يجوا يوجين دت كسياسيين تا وقوي جن ويوجين إيرجيسي برعو يوجين هنا يسن سومالي كم ديهين هنا يمابل قبلة سومالي كم ديهين لكن الشعب كسي يقول شيء لا ينروته يقول شيء لا ينبين بيسن قرنين مركب واحد ويا هدف كان وحوي ما أنتوا حي الله حلا لبده كل سديد بالمرية قبيل قبيل معنوي الدولة ذين كلام تشرو مركب وحوي ما مل كي ما مل بينو لين هاي ما مل خاتم اللي يراه ذين لين هاي ما مل كي ما يجونوا ما بالسؤال لان اللي يراه لين ما مل كانوا واقع احترامنا كأننا وحوي وين نقول احترامنا مركب وحوي هوشين وما بس إنه ما مل كانوا دسان لهين دجاجنا ذين عنو وحكومي لهين إنتهم بينو هدف كان وحوي ما قرتي هذا ولا لا يقع على الخير وتهذا يبقى احترام إننا نقول قاعد نحق ترى هيا إنه تهابرت اللقبي أي وضطه كمان تيابتيك الله أي وضطه ويل كابتيك الله وضطه كيد ونقاطه وضطه وعلى الخير قرا كده حايسته سدابا إنه سجل قف كرنا هابرت اللقبي سحر لي ذا كمان كابتيك الله يا مسكح اللقب دقمية ويل كدقم كابتيك الله يا هرجل كالعك تلسي سدابا إنا بوفنا ربنا وحاسون هلا وحن الداء ماشان يواسكله وحاس ويسود ماذا وحاس ويسود ماذا وحوي إن على كل حال وحوي وحاس ويسود ماذا أقولون هذا الميل وعم بمريان إن وحوي إنه عايمين وحوي قفل بحوي وحي فكر كيامسيهين ونكو احترامنا كيننا وحوي إنه نكو احترامان مركب وحوي ضد بعضنا هذا الناجر هلك عارك ساعة يود لسه وغرسه يدو سمعته يدو مثل ناجر هين ناجر هلك كسعة تمسك لسه وغرسه مثل ناجر هين معيته يدو ملا بشيلا ماي ماي كوا سانو مرة روشة وحقول هالان بايد كقضوا وهالان تبارتي وح محيل وح كنافية وكوا بلان ما نكوي مركا وكون راح يستا وح قرص كوسي جيستا ونوع كوسي جيستا مركا أنا وما جوابا ينوع كوسي جيستا وح الله يسبر تن كوسي جيستا وحبها الله عين وحبها الله عين ولا أذكر البروغرام كجيس كل حين هوش هذا وضوء وسلام يا السلام عليكم ولا رواك السلام يا نقول الله وحربات دقيقة وحصور دمنا شيلة وحمرة وتشيلة هي يدور وياش ور على الخير على الخير على الخير على الخير دخ دخ شن إلا تنسري على هاي أنا وحربنا هنا نقول بس شن إلا تنسري يقع على هاي على الكلور ده أنا وحربنا 2 weeks 2 years أنا هو أفترنا على الكوميل وكبحب اللي وياه هلا ليلي توسع وهو ما رايا وهو ما رايا وان كرام ني أريد أكون يكين حياتي ولا اللي دي معاك آخر ده سام درونج عطك صوتور عدة دورة سبوه هذا لو يجد بقيو وحوال دافي يجد بقيو ها برغرام كعوها برغرام كو حويان هرقلالا يرير وغوي وغوي عك صوصيان العلق يري وحاو خير خاتوا سفيرك خاتوا يا ورني عواك آخر درنك هاي يدار كسابورا دين تاكو سواشن ناقو دي باي دين لو اكو سيغا يسدان وقت لو عدي لو ينكاس نايالا يدار قاعد يدور يا كستانكي يدور
حمايدي شيغا واد كو سيغيستان دالكا ديلو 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 ويسوقري الو واد كو سيغيسان تليفون كيغي دخديس شرموتاي تلا انت سريرين تكتان اسكلغلي وحا اسكلغلين جيرتين الي انجليز انا ايدكا سارو فاكينك واليد كنديفيه maxay ahayday in hadda way idin soo socda way idin nadiifinahayna baqtiga kaarboonka qarmuunka qurunkaas ay idin ka nadiifinahay marka halkaan ku siigaysan waxa ku siigaysatin kuriin awarteen futada qarmuunka wasay eela oo soo qoraya raginuna dawaaba taa maxaa sheega dawa xaga dambe ay halkaan dilay ku soo qoraya war meeshanana way idin shiilaya bucur bacayrna inuu idin dhalay inuu odaygii إسحاق ها الله يرحم الراحمين إنه يقدر ويقدم بتاس كما هو رجع هايو ساس وين حارف إذا كده تا بق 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 يدار يا كي نق نق وحرجة العك توسو سيسين هرجل كوانك تنهدانا إذا كم تجين صار البانتا إسكما درتان البانتا إسكال نصارع صمتر هذا هذا نكر دربان تهر قل كان ساو كلا ريفين يدور كنا سا تاريخ لنا بنا كان نصلي نسلا قف دربان تهر دربان تهر عرف تامبا ها على الخير بالا وعلى تاني على الخير الله وعلى تاني هذي ميلو كود على وين تو يرس بعده كففي عنو فيري ها إلا هنلا هنلا هن ولي قنا دلوا حنا يدور كسي جيس تتلفون ضدت Hello, Kabara. Ha! Naya, Kabara! Hello, I'm showing you. You saw the little my so current. Ha! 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 السلام عليكم عليكم السلام اللي مر لبات ها واني قباكم آه قالي شرفي قالي شرفي وحان كله ياي داغان حون كايو أو شربتوين كايو محيط سوشيال ميريا لتاقن كي واحنا قرسدان وين واحنا قرسدان وين وركوضي يا كتيرا إلا ما إلا ضاوت وحنا قرص ده صامالي وحنا قعد صنع الله إنا إنا قرص دان عذر بين تلو ريجا يا قرمون قرمون كنا داب ماش هذا ميريا سيد لك لي وأكو كبارة يا ولا اللي وحنا كورد وكبارة شيء بين ربع الله وشو شيء شيء شربتوين كماش كسو قرقرة صامالي وين وين نعد والله عذر بين كبقى صامالي وين أردن حتى مقدوش يا بعيريس كسينا وحرت فينا يعني يكرا ويراك ما لحدا يساو فينا ها ها او ياي او ياي دو عين الله شاقة او ياي دادك اقل نقع شو وإلا يرا دا عيانك او دتين او ياي نقع شو هاي سو ماشا هذا نقع هاي سو واجدت واجدت تاهلين او هاي تاهلين ناك بان تصوفر زي سوشيال ميريا وحي كل هذا بس هاي تلك على القدس هاديم حي هاي طائعين او صحيح هاي ملحوينها هادو صحيح حي مدحوينها مريكم واكون رعسنا انك يهود بابا كسو تشيدنا بابا ليضا عدب ويقا الدنبا وحا صحابا ويقا الدنبا والي بعور بعير داد كانونو داليين اسحاق دالي لبدا وين من اللي هلا لبدا اسحاق دالي داد كان بعور بعير با دالي وادوكتا يدنا وادوكتا نونو واقنا هاي بعور بعير با دالي عيرتا دما عيدا دا يقانا ليري dadka soomaaliyeed bay waxay ku hayaan maxay hayto waa qadaad weyn qadaad weyn qadaad weyn gurgeedana baasaboorada ay ka soo raasanayaan rageeda xirxiran hayaan baasaboorna waa soo raasanayaan maxaa ku dhacay hada meeshii la xoonsanaa laba hoteelki laga soo kiciyay laba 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 iyaga laba iyaga baagiro laga qabtay walaa waa cayayaan saasay u yaacayaan ka war isma la qabay dadkan waa cayna hayaan oo waa aflaga deynayaan maxay hayto een oo naftay dadka u keenayaan oo waxay ku hayaan maxay taqadaad weyn guryeenina waa noogu soo dhacayaan wallahi laba iska qabanay laba laba qaar badan hadda waxa daba galba lagu jiraa jidka oo dhan baa laga xiraa cayayaanka baqtiga ordaay qurunka
taaskarta la hadda la asxaalad iyo ku soo daadinayaan inay ka soo gudbaan malaga yaabaayo maxay hayday oo ay dagaalka ay leeyihiin dad baan la dagaalamahay nagula jeeda kale al shabaabka ku gudbinayaan armaysta bye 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 maashi dirbaaxadi ku dhacday way ogyihiin sanadi hore dirbaaxadi ku dhacday way ogyihiin wallahi baysa qajaf ka dareen qajaf inaysa ka dareen oo ayay anaga wax naga dari kara oo ayay ana naag ma jarteena ma oo ayay wax ka dari kara oo budleen ka soo jeeda ma oo ayay anigoo naagaha ku oynaa wax iga tari kara oo bucur bacayra qarxiska qarxiska sheegaya raggan qarxiska habeenkii bay qarxiska ayagaa wataan ayagaa wataan ayagaas xamar hataa ayagaa maxay ayta qarxinaya oo intaana oo walaalo waan gaajaanaysa waan iska shaqaysanaynaa hoose intaa ku wataan laakiin tii ku dhacda adigoo ogow muqdisho tii ku dhacda si looga soo saaro bal arag adi dhaman dhir waa dhirbaaxadii ku dhacda oo kalaa ku dhacaysa wallaah halkan xaark baasa uga daadanaya kuwo badan waxaan u malaynayaa al-shabaabka laga qabtay dadkoodii wallaahi hadday ay maxay ay tahay dadka ka joogi waayeen oo harti oo dhan ka caagi waayeen hadday ka caagi waay social media habar dhaaxa oo maxay ay tahay oo oynaysa haddaysa soo fariisan oo dadka ooyaya cashanta shanta maxay haytaa gubatay oo ciyaalka kuwa dharada lagu shubto oo social media soo fariisanaya oo qadaad weynta ku haya hadday jooji waayeen shaqada hadday jooji waayeen tii ku dhacda inay yaabayaan reer ilmo bucur bacayr bucur bacayrkii hadda ahee maxay hayday haddaba warkoodii leelay nimankani bucur bacayr ilmo bucur bacayr ilmo ooyaya la dhaha soo ma ogid qoyskan ilmo ooyaya anigu soomaali uma quuri kare laanna dhulkii baa la dhahaa uma quuri kare reer bucur bacayr baa la yidhaahdaa reer bucur bacayr haa wareer bucur bacayr iyo googarad yar saacaddaa laga bilaabo reer googarad wareejiya reer googarad xuno googarad xuno dulac ah bay la wareegayaanoo dulacay ku soo xireen oo cagaar iyo maxay hayto iyo gaduud ah randisombana reer carab weynaan u aqaana anigu yooyaay iyo waxaasaan u aqaanaa bucur bacayr warbaa yaala reer bucur bacayr baan u ahay reer bucur bacayr baan lahay calanka xun oo ma aragtay dhulbaanta kula ag wareegahayaan calalka xunka oo anigu calan uma aqaane gogorada xunta ayay kula wareegahayaan dadka guryahoodii ha u daayaan gaajo allaynkama bixiye u daaya dadka guryahoodii u daaya dadka guryahoodiiyo ciiddoodii iyo dhulkooda u daaya ciiddiiyo dhulkuba idinka qayliyaan baan leeyahay waxaan leeyahay dhulbahantana waxaan leeyahay qashinka iska xaaqa qashinka iska sifeeya oo qashinka iska xaaqa fargeete qaatoo qashinka iska xaaqan layo godad qodo iskaga duuga qashinka hadde hadda way soo faqanayaan lafahoodii odhanhaya halka laf baa nagaga luntay hadda inta ee nagu dhinimayaana dhaafiyo ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa weligooday lafa soo xambaarsanaan jireen lafa kalay rabaan inay xambaartaan qurunka iska xaaqa lafaha araxday uga jabayaan araxday uga jabayaan wallaahi lafa mamaadsantii walaalii dadka kalena wax ka siiya aayo walaaloo ku salaabaya qaali sharafey deeqlul khayr baan idii dhaafa wanaaniga googaradahan baa maanta war inoo kala yaalay googaradahan iyo aniga war baa noo kala yaal war googaradan maxaa gurigoodii fadhiisan weyday war gurigoodiyaa ka keenay googarada tan war ogarada yaa naga qabtay ninkan horka dhulbaantaah ay waxoogeyga yaru daadiyeen har galow googarada hadaaeeyawno kuguma jari walaalo waa ku maqli weey war hadda laftigeeda cid kuma maqlayso niyo aba codka iska agaaji daawa naga daashaakada hadal hadal si fiican hadda si fiican si fiican si fiican safiirka khaatima waxaan ku qashinka khaatima ka nadiifiyaana
dhararkiisu badan walaale kuma maqlahayo qashinka wuxuu yiri anu ma fahmin meesha waxaa la rabaa in anu qofkaas mar hore waa soo qabtay waa qabsoomi uu laayahay marka waxaa la raadinayaa mid kaliya oo tiraada waa khaldana iyo door lagama helo mid kaliya oo tiraada waa khaldana ba nin kaliya yirahda waa khaldana koogaradayada gurigeega la joogayna car ha laga helo meeshaas saddex saacadoodoo dambea ku jirayahay car mid miir qabto ama nin miir qabo iyo door hala helo waxaan inan shaydaan dhalay baan anigu idiin sheegahayaa bal car naag iyo door ama nin iyo door oo yidhaahda koogaradayadan waxaan usoo dagaalanay maxay ahayda inaan xorowno guryahaygana ku nabad helo koogaradii wayba la sii waasheenba guryaha dadka la galahayaan war ma runta ma sheegi kartaano hal qof oo idoora si fiican u hadli karaa ma idinku jiraa maxaa idinka khaldan farta ha la soo taagto farta ha la soo taagto ay soo qabo soo qabanayaa saa soco oo soo qabtay farta saa usoo taagtaagta baasha marka kamaradda dadka baday ma soo wada qabanaysoba halo assalaamu calaykum calaykum assalaam maxaa laga hadlayay walaal koogaradda laga hadlayay koogaradda ma taqaan koogaradda maanta dumarku xulan jiray maanay ahayn laftigeeda calan laga dhiga laakiin ina adigu qof dumaraad tahay oo oo hooyo u eeg inaad cayda iska daysoosoo lagama fiicino waqtigaaga guriga ku qaadatid ninkada looma baaray calalkaa gardarada ay keenay googarada ayaa keenay baa laysku haystaa anigu habar baaray halkaasaan habarnimadeeda ku caddaystay cidna ugama baahni saaxiib googarada yar dadka wataama dad waalan baa mise waa dad miyir qaba wallaahi anigu waxaan ku dhihi lahaa walaalay waqtigaaga ha iskaga lumin intaad social media soo fadhiisato googaradna ceeb malaha waa tii dumarku wada xidhan jireen marka waxaa leedahay googarada geedaha hala sulo nin waliba ha daawado wallaahi waxaan dhihi lahaa qof kastaaba dee waddan buu dhashay waddankiisi buu joogaa muxuu ahaa marka waxaan ku dhihi lahaa marka dadka googarada yar wata maxaa imaan ka qaaday guryahooda u dido guryaha dadka sanka ka geliyey adiga gaar ahaan miya wax laguu sameeyey gaara yes sol iyo salaagii cayn anigaa dega googarad baana sudhan googaradan maxaa ma miyir qabtaa dadka wala mise waa dad waalan because lafay mar walba faqdaan waana la dilay bay dhahaan haddana iridadadoo bay taagan yihiin somti xaqiiqada ka hadal mise waa ku dhilad garaya daaluu nin cuma baahnaye okay aada maxaa u qaban kartaa marka halkaasaad fadhidaaye googaradda idinkuma way isku wada raacsantihiin in hadhow hadhow in marka laydila qaban kartaa hadda inaad adigu hadda wax ma u qaban kartaa war adi wax qabasho lagaama weydiin wax miir qaba maydin ku jiraan inaad khaldantiin inaad saxsantiin dadka u sheega walaahi waxaan ku dhihi lahaa anigu inaan kula taliyaan rabaa walaashay gabadh soomaaliyeed walaashay iska daayo wax miir qaba nacalad baa idinku taala waa wada raabiyo waa la hadlana gurigiinii wiilashiinii guryahooda bay kasoo tageen albaabdada bay taagan yihiin in lagu gowracaa la rabaa ma u yeeratiin calalka yar maxaa low idin waalay guryihiina fariista idin leeyaa maxaa nagula talinay adigaaba adaaba xanuunsan dadxan xanuus qab dad dhan oo xanuunsan war guryihiinii maxaa idinka keenay baa idin leena wiilashiinii hubbay wataan waa la dilahayaa gurigooda kuma dhimanahayaa aqaldada bay taagan yihiin manaa waala mise cadan baa laga eesayaa waxay kulahay inaan kula talin maxaa igula talina waaba xanuunsan tahay bisinka qofka u kareeya nima meesha run baa laisu sheegahayaadee iidoo run sheegahayaan waabalaahayba niicbi kula soo dooranaya niic looma baahana run sheega run asalaamu calaykum calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal iran soomaaliyeed baa to anigu aan ku salaamaya aad iyo aad baad u mahadsantay ma garata haye
وحن قلت الله إسكا عبادي سو قير الله بسيو إن ماذا نوجه إيه وارد الشيك وكلبا بدول بوجه إيه إلا هو حقا كرسيد حقا الله كرسيد هذا يقول يا ذي محاكا كيرا ولا الله نين أسكريا ولا لش قاولا هيا نين ما دروا سوما لدن بصالقاي فهو بسوديب هيا ولا شيريرا ولا هير هاي الأرض كسرت كوا ونفتي سدولان كوا تفكي دل عاوي محي وقبسين وين يجوم محي مرياش واحد اللي وين محي هذا ده دل عن ذاتك مس ذاتك إذا ما دلين أزوج وحمل كل هذا إنك عم كتيرة ولد دش عم كتيرة أنا ولا شيء ذي واحد كور الدجاج لو موجل حبنا وموجل واحد دفك كان يا نذاتك أنا واقع قبص ذا في العالم كان واقع قبتها نفط إذا أنا واقع إلى عليا وايو وحا وحقا وانو شيغا لكن انا ويلكا يوني يراسي اقيس انتو العكسي وحبادو ديبو ويلا ارى العلالكا نسلوها هلكا عللكا صاصلو هلوكو سودلو تاس واكاس اورتشيدا عالم كوردان واكاس اورتشيدان لكن قردان يانين كان اسواتا يانين كان هرقلكا يانين كان مسؤولكا محاكا خلدان والله يقعد في مادك وزوكو قرزة أنا والوزي استعمل البكو قرز بكال الله تكو قرزون مرزين وهي مرزين أنا هنا تشركة كانتو أنا قوالي قلب ورح بدي هاي وأنا قوي مرزة قرن كي قعدت معايا قو قرزة يلا صدح كرمول لي نماك يدور با ملحا يوصول انت عيدون وميبا بارت السيكالة صعر رحاها قو قرزة او يضي با حدن انت يضي حدن قبر دي يضي حدن وعيب وهي عدنا وعقولي الله كما لا فردي ديت كوريا محاد ولا صوبة حيسا قو قرزة ساتي كوريا يوم حي مرادة كلا لغا كرايسين شري محاد ولا حاكو وصول رهير الباب كي كلتا يجي عنو قو قرزة محدن معويس بان حدن قال الله ولا قو قرد إيلانيا مرح كسي كرايسي قو شنك على الاسكو تحاي واحد هير ولا تاقين ولا شينو يدوكم يا إيلان إيمان قبين ولا شينو يا إيلان لطالين محادة حاي أنا قم يا ذكرنا يساعدا حدا محا قو قرد دوغا سارتي دا قو قرد أني ورار سمال وطني ورار سمال ماشن لغا بوفين هاي قو قرد دابلا وحبك الشيق ما هي قو قرد دادو مركا عنا غير الله السي عورضك واستران وأنا وجود عيني إن أديك اللفتر كان كود عيني على إلى خير كذا بضي عارف ما تكوه جاتي عزك هو ناتي طريقة توصل توس كتوصل نين كاجا مرحبا كاجا باهن جورجا كاجا مرحبا كاجا باهن وبت كاجا حنارة كاجا باهن إهل كاجا وحتر كاجا باهن أن كود عيني يعني نروح بدن باتي أدي أنا تكروب هاي نو أضحاس لا هاي الله باري أمسك الشيد كورجا تبقو نغ ميديا كبح خير الله كسي الدم تاضي ورنا ياتك ماشا أنا يا فريسين يعني وأنا وقرب داسان ميل سارة هنا ورقنا وحربنا هنا مين كوشو هاي يولا لأنكو كعاي ما يساير ويسكعل لكن آخر الله صعدا وحنا ولقا قرية ملك بالبطا قرب كان سارا آخر الله إله ونوه يالو مانا دير هلا دير هلا داد كام يرسلان بالينا دير أنو داد كام يرسلان بالي قريو الله فردي يالو ساد كورقا قفردي وانا كي قفردي هاو فريستان لكن كو قرب تير كل اللو قينا يد أنو وحس عم هي خير الله كسي ولا لي محمد اي مولا لازم انت يا ابن خير الله كسي الله كسي هادي خير الله كسي يا الله طيب انا وانا غشيل انا غرده غرده لفتي ها ربا انا صح الله حي يا ري يا ري قال ولا سهل سبت السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته هورت مقعاه ولا علو ما عيل هل حاسي قريه ولا لي ان ما صفيرين وعد ما هتسنت هاي وحن ربا كريه انا نكوي ديو ها هورت سومالي لان بلاش ان نمان كايقو تشتاي وحوه ده انتي ان يسوقو تاقين ان مرق يمال يحولو يا مسكح باكو بحيان انتي هاجاتيستين هل كادي قال ينكبح مرق يا مال انا يا كسينو كو غليني دعوات مرق يا مال احمد والله والله بالله تلاي ما هي اساق ما هي وحن ربا انان كودا كليا دونيا ما هي والله انغو وحن ربا انان كودا كليا ربا انان كودا مرق يا مال مرق يا مال كانا كيناي ودان كانا انا خريناي رير باديه ميل دغان بهاين انجليز با غمايستاي واكا كيناي ايغو اسقال هيان حكم يا علن يا دويو سميناي كوريي بها دكو فافايان علل يا لو ريغايان سومالان با ميل غادهنا دي انا عالم كودن meel walba meesha jooga manaa ka soo xidhnay wax meel gaareen malay calalka laga hadlayay iyo wiilasha yaree ha calalku waa xun yahay calalku waa xun calalka waa kugu raacsanahay calalka Soomaaliya dhan baa sidatee kaliya waxaan rabaa inaan kaliya ka weydiyo dhulbahanta haduu jira maanta laascaano ta ka taagan maanta moogtay adigu laascaan dhulbahanta waxba yaan isku qabanayn maanta maxamuud garad
nin la yiraahdo ina faras le baa ku tagrifalaya oo hargeysa ka yimid oo ina jabuutaawiya magaalada si xaraga ugu shaqaysan jiray qaadwala ka ahaa maanta qaad ku eriya nimanka qoryaha isugu wataay waa maxamuud garaad maxaa dhulbahanta oo dhan iyo isaaq dhakada inaga saaray maxaa isaaq dhakada inaga saaray haddaynan runta isu sheegaynin haddaynan reerka ka dhalatay haddaynan runta u sheegaynin maxaa isaaq dhakada kaa saaray isaaq waa reer tashti meel degan maanta laascaanood waxa isku haysta waa maxamuud garaad waxa qoryaha isugu haystaa waa maxamuud garaad ninka ka taliya laascaanood maanta saldhiga haystaay waa maxamuud garaad ninka habarta naaliye axmed toojar garaynaya waa maxamuud garaad waa nin qori wato hargeysa ka socda what the fuck are you talking about ma runta isu sheegno maxaa horta beentay iyo khayaaliga dhulbahanta ugu nooshiiya ninka maxamuud jabuutaawi ninka ku maxay ahayd u garab garayaynaya waa nin calanka soomaaliya wataa askariga calanka soomaaliya garab garabkeenay horgal ninu keenay ayaa dadka laynahaydhulbahantaa horgala dhulbahantaa horgala caawan galabtaan kuu sheegayaa dhulbahantaa horgala maxamuud garaad iyagaakuma diidinkuma odhan laascaanood maxamuud garaad baa isku haysta tukaraq maalinta dhabada laysku laayay cid kale ma ahayn dhulbahantaa isku laayay nin qori wata oo khaatumo ka socda gabadh baa tahay gurigaaga joogtaa adigu muxoolaa tahay miyaadan adigu awlaadaada dhulbahanta haddaa tahay maatadaadii see ugu kor dagaalamaysaa sidee ugu ha ka hadlin caalankane waxaa ceeb inagu filan qofka bila aadanka ah ee weliba dhulbahanta ugu filan ceeb weliba dhulbahanta yaana isku qabana ragga sool ragga dega ragga nugaal dega waxaa ceeb ugu filan maanta waxay isku kor haystaan caruurtoodii dumarkoodii oo umulo ah baaquri dabadii lagu garaacaya nin dhulbahantaha baana ku garaacaya maxaad isaa ka doonaysaan dhulbahanta waad ceebaysantiin maryihii baa idin ka dhacay beesha caalamka bixisoo laga soo qaatay qofka ka soo qaatay wuxuu ugu taageeray dadka masaakiinta ay la siiyay askarigaaasheego mid baan rabaa inaan kuu sheego midaan rabaa inaan kuu sheego waxay tahay sidee adiga aqligaaga sidee uga keentay in aad nin facaaya aad lacag ka qaato aad maatadaada kuadka laascaanood waxa ka taagan ceeb naag dhulbahantaa baa shalay ka hadlaysay intaa keliya ceeb idinku filan dhulbahantow naag dhulbahantaa baa shalay waxay ka hadlaysay laascaanood waxay lahayd annagu somalilan baanu nahay waxaanu doonaynaa inaanu qaadkiina ina faraslow qaadkaagana gadno qaadka ina jabuutaawi inaan aanu gadno ina jabuut ina farasle magaalada muxuu ku leeyahy waan in isaaqahe may usuul dhabaaleen idhahdaan warya naga bax naga bax nooga bax magaalada nagaalahe nooga bax may ku idhahdaan dhulbahantow isaaq waxaad ku haysataan waa khalade waa laydinka tashtay qadkana waan kaaga baxaya waa laydinka tashtay waalan laydinku tashtay waalan laydinku shaqaystaaya dhulbahantow isku tasho waxba isaaq haddaba yaacina isaaq waa dal tashtay oo gogol samaystay calanna u babanaya calankooda waxba ha uga bixinina gogoradaad xidhan tihiin isaaq maanta waa nin tashtay anigu isaaq ma ihi ma garatayfiiri ismaaqna naf kuma noole taariibkoodii iyo maxay ahaydee dad dhalinyaradoodii mid aydis qaba mid taariibayo libyaanku gowracahayo mid maxay ahaydee in askariya mid aydis qabta mid wax aan laga helinba male isaaqna naf kuma noolo qabqabla naf uma hayo dhulbaantana qabqabla naf uma hayo laakiin yaa baygareeya baa laysku haystaa nim dadka dalkan dalkiisa feeye runta haddaynu hadda si degan haddaan kula hadlo dalkan gobollada waqooyi dadkii madaxda ka ahaa ee ingiriisku wuu la dagaalamay daraawiish bay ahaayeen daraawiishna dhulbahantaa madaxa u ahaa waa haddaan daacadda iyo xaqiiqda kaala hadla laakiin dhulbahanta hadda waa duloobay maalin dhaweed waxaa dhacday walaalle wixii naga tegay waana dhaafeen mar horen miidiyaa ka sheegay 20 sano iyo 5 sanaan suuxsanay suuxnimaadkiina waa naga baxay isaaqna naf kuma noola aydis buu qabaa maxaa yeele waa qarxiye taariibka way ka buxaan meel baa lagu haystaa idiski waa ka buxaan meel baa lagu haystaa qarxisku waa ku jiraa qaxoontu weeye gidaaraday jiifaan intay soomaalidhib qabta way qabaan wax dheeraya anu kuma sheegaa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 
sideed iyo toban nin oo Soomaaliland ka socota ama yaa bari dhexdaasa London tagay waxay yiraahdeen waxaan doonaynaa nimankii Ingiriiska inaan la kulanno magteeda inaan weydiisano dadka la dagaalamaanu nahay waa la fadhiisay wariyaha tiin reer hebel waxaa la yidhi dhulbahanta meeyey waxay yiraahdeen dhulbahanta naguma jira annagana lama socdo tee annaga dhulbahantana la dagaalamay walaal dhulbahantiina la dagaalamay keena markaas magti waan ogolahay waana bixinaynaaye
ingiriis kelmaddaas u yii buu ku yidhi nimankii u tegay ee weliba magta u doontay dhulbahantow goormaa tashanaysaa aadna ka qayb gelaysaa dadkaaga war ama dowlad la dadka la taabaqaad oo raac haddaad diiday oo dadkaa soomaalinimo diida aad diidayna isku tushoo dalkaaga ka sifayso maanta dhulka aad ku aad u hadlaysid magaalo yaroo buuho la yidhaahdo gebigeeduba tuulo ah oo galaas biyaan laga caba aysan lahayn baa maanta ka nabad qabta taana wiilashi raay joogay baa ku yato'ay oo maanta macnihii iyagii baa dhididkoodii naftoodii u horaya maxaa dhulbahanta intiisii kala dulleeyey ilaa dhulbahanta buuhooda keliya ma degane goboladuu deganaa dhulbahanta maxaa dulleeyeydulaysan soomaali oo dhan baa dulleysan walaalay anaga dusha naga saaray dhulbahanta nin badqatay kuma jiro oo nin bari gatay kuma jiro oo nin loo haysto maxay xoolo usoo dhacay kuma jiro oo nin caalamku dacweynayo kuma jiro wariya waxbaa kaa khaldan lagu soo buufiye iska soco wariya dhulbahanta sharaf buu caalamka ku leeyahay afarta horgale somaliland daba socota iyo afarta horgale puntland soo socotana dhulbahanta sharaf la-aan kuma dhaca maaha caalimka dadka ugu sharafta badan ee meel walba wax laga qoraa ee adduunka wax laga qoraana waa rag dhulbahanta nin ii doorina kuma afarta nin afarta nin maxaa loo keligaa waalo wareer waayo halagula waasha wanaag waayo soomaalidu inay isla waalata diidda ee hala kala waasho nin anigu wuxuu rabaa in dhulbahanta halka jeedhulbahanta soomaali oo dhan buu wax la qabaa soomaali oo dhan baa waalan dadkii naga badnaa dhulbahanta kusoo saddex jibaaraya qaraxsanka loo gelinaya sawaaba ano qabiil yaroo soomaali ka mid oo waxa adduunka laga soo dawarsaday iyo waxa meel daran laga keenay iyo waxa meel xab guri la iibiyey iyo waxa waxaan kuri dhagax laga soo qaaday horgalkayga la siinahayo horgalka ma horgal baa de adduunka i rogay jabkana soomaali baan la qabaa saanaaba ugu ceeb yaro horgal yar oo labada jaare midna puntland midna somaliland ya bas u tagaya horgalkaygana waxaa leya horgal miyirso adduunka waa issoo xidhay caalamka si wax looga soo dawarsado baraan leya horgalkana adduunka waa issoo xidhay horgalow yaa odayaro reer yaro jaarka loo tago waa xakaareen reerii jaarka ahaa isaaq shilin maha ayo maanta shilin caruurahooda meel walba saa ku bay oofaya guryahoodii bay gadeen ayagiiba saa dalanbaabi ah wiilashooda askarta iyo waxay dabka ugu daadinahayaan waa ciil iyo care u geynaysa sababtu tahay lacagtiay horgalnimada kusoo qaateen meelay geynayaan iyo meelay ka baxday ma yaqaaneen alambakha dhulbaantaabay ku shubeeno alambakha noqday isaguna waa daaro kama dhisanina jaad buu ku cuna markaa jabka jab lagula qabaa jab maaha keligaa waalo wanaag waaye keligaa waalo wareer waaye halagula waasha wanaag waaye soomaali oo dhanaa dhibkayla qabta anaa ugu dhib yar aqalkayguma dunsana lagama qaxin maxay ahayd ay xabadi kuma taal reeraha jaar ka mid ee aqalkoodii darashadahood buqsanayn male koogaraddan soomaa ee jaajuusku wado ee lacagtay siinahayana taan annagaa meel saarayna awilbi fi awilbi kamin sum iyagaa arki doona marka adiga googaradahana waa koogaradaha ayaa aniguna isteyn mayne waxaan kuuri soomaalina ugu sharaf badan ee anaga cadaynana bugu ku qorayna waxaasu dadkayga maqashiinahayaa shacabka dhulbahanta dadka isaga ugu gabsan aqal doqoshiya male meel xunoo maxay ahayday soomaali caasimadahoodii baa wada doqosha siigadu saa basbasbasbasbas dhahaysaa anigu saa maamulba ma sheeganin shan iyo labaatankaa sane soomaaliya dunsanayd maamuladaanbaa maisha ka eegahayo iska daawanaye waxay soo xadaan soo dafaan waa kasii dafayna anagu war meesha waa la isbisleynahaya la soo yaaqo farta soo taagta farta meesha waa la isbisleynahaya gogoradaha yar anaga rabaa rofiyaanima noo dursuna reerka haya naagles halilaanbaano meesha jaad ku cunaysa dee daroogaday cuntaa maskaxda waa maqantaa wax daroog cunay intay meel buu kasoo qaadanahaya ado gebigooduba kula jaadkan iibiya inay daroogaysatayta qof jaad iibinaya ma qof ayowa maxaasu dadka maqashiinahaya daroogaystaha isaaq iyo daroogaystaha dhulbaanta midna naf ma wado lacagtu rarahaya ee junebi u geynayaa garaabo lagu waalanayo dadka maskaxdooda beddel haysana uu soo gurahaya ka isaaqna naf mahayo ka dhulbaantana naf mahayo i don care hadii ina jabitaawe laga baaciyo i don care mid isaaq haddii hargeysa laga eriyo
تراكم بيجيبين هيا تركي بيوالين لعكتي بيررين ويلاش يرى قال يرى بقى عصير هيا مسك حد يلكي مو مرقل ويكدي لين أنا قال يا مرك هذي لا تراك استل إريدو I don't care تراك استاني غرابا ها ورفرت سوت هيك فرت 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 يا مركز سوور عيد يا جدا يا با اهو يا جماعه هات السواق اه على سيرا يا والله السواق فرت هذا وين يدي وايد هي هي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ساسع ساسع سفع سفع ما لا مغريا ها انت برشه وناكسن ان مره ورا مغاي وته وحسن هذا عمر een horta barasho wanaagsan sada walaala kulli caaw xaqiiqo ta rasmi ah taabatay arinta horta iyada ah duuduban horta waa kugu raacsanay haye een horta gobolkaas oo aad baan u aqaanaa een muddo dhowna way ugu dambeysay oo de kama fogeyn allah salla ala muhammad inay dad nasab ku nool yihiin de een cid iswaydiin mid هاي لكن أهل أهل بابو قصرا ورقا تريوح وحو إساق صورنا أنا كنو سجد على تايل تايل وان تاوي كيبر كيبر وحن صورنا كيبر وارون تاتارون ما سيقين لكن واتد نصبا كلي وحوي يئن hala raada marka la eegay dhul bahanto horta anuu nin araban ay ka wadeen haye marka dad dhul bahanto horta waan u dhalanay haye oo hooyadiin badeen gabadh arabeh haye walla socotaa baan u malaynayaa taa waad ogtay baan u malaynayaa ha si fiican ma walaal aniga ku dhageysanayay waad gobolkaad ka soo jeedo ha marka adigu muddo bil ka hor baan tagay wallahi si wanaagsan baan loo soo dhaweeyay waa dad horta nasab weeye imika waxaad moodaa maasha allah inay dantoodii ay garteen waxa weyn iskuuladooda iyo madaariskooda kala garan maysid si ay u xijaaban yihiin wallahi maasha allah waa gobol aada horumar gaadhay dawaan inaad ku taageerayaa maxaa la dhahdaa maskaxdaa soomaalida dheertihiin taa iyada waad ku ammaanantihiin laakiin waxaan isweydiinaynao gorgorodan barnaamijka dhex arinsamaad wayyaabo ninkii weynaa gorgorodkaasaa ni barnaamijka ma gorgorodu kaalaya maya waa calal yaroo saddex karmaa oo waxaan kuuri dee laleeyay hooya qaata soo cid iyadan waxba la weydiin bareerka jaarka iska soo samaysteen ma garanayaan ma garanayaan baa u malaynayaa isaaq in dalka iyo dadka dad u soo dhinteen way ka boodsan yihiin wax walba way ka boodsan yihiin inay ka boodsadaan maaha marka waxay sameynayaan xataa jaarka kalemay tashan maxaa yeelay dalkii dadka kalakala lalahaa kalemay tashan wixii ba intay soo samaysteen ba iyagoo askar wada bay dadkii sanka ka geliyeen oo xabad ku wada marka taas impossible maaha inaa aniga maxaa yeelay ana magac fiican ugu yeedho waa runtaa waa taa waan kuu qaraya anugu taa waan kuu qaraya kawde haye laakiin ogow waa nin mirqaansan dee wuxuu sameeyo wax laga qorayo maaha mawti waad ogtay waxa la nin ba aada u mirqaamay markaasaa ayaa berigii qoxontiyadii ayaa buulal waa tii la dhisi jiray magaraansa ha markaa buul buu galay bay yidhaahdeen oo aan kiisii ahayn oo weg wuu kala garan waaye buushashka isaga ekaaday ha casho yaroo taalay oo show xaajiga gurigalena loo dhigayna tiina wuu cunay haye wuu seexday markaa haye gabadhi guriga lahayd baa dee usoo gashay magaraan haye war cabdow dee way garatay inuu murqaasay moog
هاي لا إله إلا ورما هاين قرقي ما هوا كان هاين صوكا عو مقربة هاي سبحان الله نكي سوو دادو وياب سنو فتح سنو مع الكبير كسو تقيبو أي قرقي سي صوكا لو استودو بموت هاي عشاني سنو وطالة هاي إثنان إذا ترى هذا محاض عسوي ذي ده وسدا معفونا. هاي. وانا عسك الله سبحانه. إن مركا أنت نين مركا سنيا دورت وحلا ويديني ما شو تلا لكن دورت وحي هات التجويد تجل لكن وحي مستقبل كارت إن لقى هذا تسميه ما. هاي. horta hadaan saagnay wadanka horta waad nala leedin xaqna waad u leedin marka arin la gaarayo alam sala ala muhammad in maxay toolayde idinkuna daad halka ka qayb noqotaan ade halkii wa yaa qalbo anagu buluug baano calanka buluug gaabano galay saagna wuxuu galay maxay helay maran ba calankan saddexda caynadooda marka sidee buu isagu ee maxay hayday haduu diiday Soomaaliya oo wax tabanayo hadana Soomaaliya ma diidanin waa calanka ugu u soo dhintay waa kan Ingiriis la dagaalamay waa kan Amxaar la dagaalamay waa kan Hindu la dagaalamay leema leexin karo xabadna xabada dilay ugu muqunsiina waan habar wacanayaana taa dilay iga taagbato talkay baan keenaya marka bad buurta aardido hadayna heshiin weyno guriga la kala fadhiisan waayo qofku gurigiisa fadhiisan horta mid ba jirtaa ha horta Soomaalnimada cidii dan horta ma jirto tawalaay Soomaalida sektorka Soomaalnimadu lama diidan oo waa ku sheego Soomaalnimada cidii dan ma jirto laakiin baliyad waxa weeye ilaa calankii buluuga waa la bahdilay keebaad imka ciirsan saacad leedahay imka butnayso halka kuuma xigto ha soko ku dhuma ha ha haddu cidla ka helo kuma bixinayo haday saqwadii soo raacdu ii dilaya wax kale ii ma dilayo dhageysada cidla haddu ka helo kuma bixinayo soo waxa garatay ma imka sala tola baarlamaanka Soomaali wadi uga sidoo kale fadhiyeen hawiye iyo waxa loo kala fadhiyay iyo wadi arkayday maraxaan soo waxa garatay ma marka reer wagaayigii saaq iyo gadabirsay iyo warsangal ilaahay baarlamaan ku jiraan iyaguna xasidee bay u fadhiyeen masi gaar ah masoo ku kala qaybsanaayeen baalka ay taa kuwaas iyagu meel laba mi fadhiyeen cidla ku dhaceen waa de niman de shaqo tigay ayro iyagu de shaahood baa u danahay de adu cidla ku dhaceen nimankaas yaa wax weydiiyey ba cidba wax ma weydiinay ag en maxaa la yiraahdaa nin walba dadka kale la chance kan siirayaa waxaan ku hore dadkaas iyaga baa waa si wanaagsan laakiin aanu waxaan ku leeyahay horta Soomaali dambe isku imaan sama jirtee nin walba inuu gobolkiisa xajisto ilaashado mooyaane horta gobolka aynu deganeba maanta ka nabada soo waxa garatay ma aha marka maxaa la yiraahdaa calalka calalkan yar aynu iska wadana waligeen ma ya calak waa la bedeli karaa cid ku kala xitaa laga dhigi karaa mushkiladna calak waa maro soo waxaad garatay maaha adugu imka ma waxaad leedahay dabkaa baxaya ololaaya ee ummadda istilaysan ugu dhex daro aynu isla gubana baad leedahay mise aynu wax noqono ila waxa ila isfahmaa mihima moogta dee maxaad noqonaysa cid ba xuma ogoladi wixii su-aalan bakhaaba tahay qabri waa qabri ma qabri waa hala yeesha iyagu way olalahayaan adna qabri baa taa xoola ka soo noqon marka sidee bay qabriga iyo olalku waa isku midkii uu waxa qabri waxay olalaa qabrigaa la geliyaa markuu dhinto halkana qabrigii unbaa ka qodan horta ma intii dowladdii siiraaye iyo muuse iyo waxaan mudda isbeddel inuu ku yimi imka xildhibaano fara badan baa golaha wakiilada ka tirsan oo gobolka ka soo jeeda wasiirka biyaha laftarkiisu waa xagga kii hore een maxaa la dhahdaa ahaa in caafimaadka wax xaggaas u ahaa cali khali aduu maasha allah imka way wanaagsan tahay laakiin waa laga sii kordhinayaa laakiin gorgoradana noo maya gorgoradana noo keeno gorgoradana noo keen ka udhay
دغوغراد يا صدن عين الله بالك قالت يا ما افرنا فكنا انا مرقاسنه اي انا كوانو مرقاسنه اي دغيسو وانو مرقاسنه مركان وخ سو دحنا انو نسي دعدي ما ادي انت سبب فايده كوي وحنا سو قادن سو نغ سي قادي ما هذا وحينا كمد كلام مرقاسنه وقعدت وقال هيا انا ذلك شعب كانوا قاعد اي دحنا هاي فريس تتك عادي يا مرقاسنين laanu kuwaanu qaadkaas aan ku falanay idinku dhaxdo fadhiisood ka faa'iideystahay maxaa idinka gorgoradun baad la soo taageen ma ka faa'iideystay ka horeey aad baan ku salaamay kulayde af mishaarimad waa af mishaar kide gobolka sool iyo de ablahaas ee lahayn de waan ku salaamay aad baan ku salaamay walaal kulligeen walaal waan ku salaamay anay laftigay ku Soomaaliga ma nabciye laakiin wiil xeerada dabka lagu guraaye baan aan doonayne wiil shaayir dabka lagu guraayo anigu ma baahane hooyaday afar laba wiil bay ka naxdaa ma rabo midna dab lagu rido yalla walaa isa soo qabanayaa de sasa أعتقد كاكا عصلا دي ميك صاصة وايدي صاقة وانا هيا كما يتقى هيا عبارة يربا كتير هيا أنا لا تخيل سميستان هلو هلو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته هلو سيفي عم أكون مغلية ولا لبرمامشكم حكاد برمامشك قالي أم حكاد لي برمامشكم حكاد الله أمكم أي قطع دعاية برمامشكم حكاد الله يا محيا يدين وغايقوا وحي سميستين مرا صدح عين ضوضة Soomaaliyeena waxay leedahay calanka buluuga marka aniguna buluugaan u doodayaa adiguna maxagee u doodaysaa maxaa barnaamijku waa ka horta waa okay waa meel dhow walaal labada calan hadii aynu kala sheegno calankan buluuga ah horta halku ka soo baxay walaal og iyo taasi muran kuma jiro ma ogtahay haye gogaradan iyo maxay haydeen gogaradna horta ceeb ma laha adiga xidhano aniga xidhano qof kasta oo inana cawradii way xidhanto taasi ceeb hooli kulliiba ceeb nagama mudna marka maay madaxa la soo sudhaa maay taas imikada laftirkeega calankan buluuga ee sheegaysa muxuu ka sameysan yahay adiga hadan su'aasha kugu celiyo hal nooc weey laakiin googaradu marka inay googaradu waxa lagu gartaa nashqad baa loo sameeyaa iyadoo saliima la iskama soo saaro haddaba markaad runka hadlaysid maanta calanka reer waqooyi calanka koonfur keeba qiimo badan baas leeday hadda qiimo waa malahide baasaboorka waa soo dawarsanaysaa adduunka dhan baa laga soomaya towxiidkiibaa ku yaalo uu kaa karaamo badan yah uu ka wanaagsan yahay kaa 119ka maxay maalintiiba boqolaal qofi uu ku dhimanayaane calan towxiidku ku yaalla adiga oo qof weyna sideebaabaad inaad caydid amba googaraad ugu tilmaamtid هذا انت صدح دولد الله مسلم لكن يا علم حيها توحيدك ولا علي توحيدك هذه أباعرك كما سودت النبي محمد بو مدردن مسلم كودن بو سودت يا أباعنا كمالي كوغرد دال حرام تايل وكي كرامة بغي هاي وقف انتو حسوس قف انتو حسوس طي إلهي أكو ذكريكم ما هاد نقايا إلهي إلهي ما إلهي ما حسوس حسوس نا إلهي ما حدكو حسوس انت هنا مسقوشة لقى الشد عالن كالو توحيدك وقرينا عادة كوه الشد الله عادة قبال ترعي يا جوجل ثاني شي فاشا كل سنه تيجي لا لا ما يا ما يا هدي هذه الدوله ما انت لا ما الهي بيكو بلاي بي افك لا الهي كتشوكس الهي عايقيو نبي عايقو يوم حي توحيد عايقو واك لا عيل عيلنا هي
قاعد على درع بيك عندك تان مسقش هيكو قلاريا وتوحيد كسرية حاجة كوالا يروح ما ملح كبكة نا واحد في عن قه الله هرتها فسرادي سقا قرنت كده فسرادي سهجلين واي هدف وفسرة اتردت كلا سوقشت دي قاعد احدى بالنا سواء دي شيء جاية أنا قا بالك وحياة بضنا كها يا مركا توحيد كيلا يا إذا كنا بالحلا هاي توحيد كنا نبي محمد صلى الله عليه وسلم بإله أسود شيء وح الله وحي مسلم والله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله نبي أنا توحيد كسكلي توحيد كنا إذا كنا ملحدين ولله أنا إذا كنت تستين العلاقة كقرتان توحيد هذا أنا مسقش الله قشة مسقش بالله ليس حفلات بعدين الله ناقة وعلاقة ومسقول قال هي صاحي لنا هي توحيد كوسار سنتا مركا هذا القلب جو حكا قباتين هرتكا فسراد التوحيد كاي سكوت عطابنين أنا كنت هذي شيء جاي لا إله إلا الله محمد رسول الله بلس وقرير إيسا لا إله إلا الله محمد رسول الله وضطا الباب رد دو بلتا يا جنت حبط با وضطا ويلاشي واسوها يا مني لا إله إلا الله محمد رسول الله وعلن كوا واسو تهريبي لا إله إلا الله محمد رسول الله وعلن كلا كود ورسنة وحكوعني لا إله إلا الله محمد رسول الله وعلي هاي محايا هيدي باسبور إسلامي لو باسوق هذاني كريسي وحال محايا هاي ويا يا يا ياو ياو لو مباني ولا لي على الكاغ وممير قوام يسووا ولي بس انت اكو اكو انا وانا اكو قرد بانو اقا لكن هدح قيل وحكا لي تاتكونا يا إذا مقلي وحاسان امسنا هاي اسكا امسنا وانا وعلى على الكاسيس وين أم سنة بس هاي هاي ذي سومالنا واقعوا هيا بس لكن ملك لا بالك هاي نقول فافني واسر سكرت بيا هاي لكن نبي بقى شفتي فرت سوت هكذا فرت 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 سوت هكذا عارو مثل رقوي مثل كيس تشوجي مثل سومال وين تشوجي مثل خاتم امدنا منع هيو لكن وحالها الله هيو وينات هي دي معني سفهمتي توحيد كلفتي ساكا باهن معنو توحيد كلو باهن مسقش توحيد كوما باهن ان درك دغتي وا كتابك الهي ولا استوري جلدي با لو سميهي مركا هي دي توحيد كسي خلدنا هو استعمالنا توحيد كلفتي سامير قبو باهن وا لو باهن فرت سوت أكتبه ها محمد محمد تو محمد تو محمد بن ساقبطه محمد محمد واويل هلو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته عاد بنكو سلام يا ورا الديقة هيا السلام عليكم سود هو وين دو ورا البرامج وحوك سبسيه وحوكو سافسن هي قبل اصول يا سناقي عين على الكبلوغا مسرني وحا لا سوري تظهر قلا ابا وتا على اي ما هي هيداي شارك واخ كغه سو قاتان مركا ددكن ما هي هيداي هرغلكا يا ددكن سومالان لعقت سينيا قبل اصول يا سناقي عين هرغلدا كسو جيدا ما هي هيداي ما هي ولا جيدان سم هي دغالكا اوغو ودان قبل اصول يا سناقي عين taas waa khald gobolada sool iyo sanaag waxay leeyihiin iyaga laftarkood iyaga choice le meesha doonaan bay ku biir karaan waana dad iyo dalde Soomaaliland marka si la eego waa intii isticmaalku gumaystay marka si la eego hortaanigu ma yihi in ibeeshan day dhaxe laakiin da waxaan sheegayaa waxa xaq iyo xuquuqda choice kooda yadaa hadii Soomaaliya burburtay marka Soomaaliya burburtay inay dahday maamul samaysanayaan jahaday wax samaysanayaan hadii la kala go'ayaan de kuwaas ay la go'ayaan hadii kalena khaatimadooday samaysanayaan laakiin budlaan xaq dadka xuquuqdo xaqna Soomaaliland ka xuquusa waa khalad taas inay saaq waliba siiba lacag badan ku kala furfuraan horgalada dhulbaantay lacag aad badan u adeegsadaan dad maxay wiilashoodana askar ciidamisa ay ka dhigaan dad qaxoonti ah oo fara badan oo masaakiin inay hargeysa iyo barco ku nool yihiin oo lacagta laga oomiyay oo aan la siin oo horgalada la siiyo si siyaasada dhulbaanta majaa loogu bixiyo maxay kula taa taas waa qarad laakiin kuun waxaabay nasiinayaan oo waxay bixinayaan kuwa kale quuqinta iyo isku soo dhiibka aan waxna ku siinayn ee Cali Khaliif sheegay inuu aan kaarsan weynay kuwa maxaa diirada loo saaray horta la isiga qaban waayay
فيلا صومالي كوريا تشيد جيني امير البرد تشيد جيني امير البودي ديم حلو كمو اي كوا كواس وحا كواس تيرادا والا سارا يا ولا اللي واكل هو الرئيس امريكا حيلي كوي وقوي صدح لو اسبوع بان هذا مرة يا صدح اسبوع وحا تدخل قوي كسر مايا كوا خاتمة بانتا ليقى كوا وقوي واحد wax waxay ka meelay ka socdaan iyo meelay ka socdaan hal qof oo jawaab sax ah siiyay meebi hal nin baa soo dhaweeyay mar dhaweeyd saddex isbuucna waa wada wax sax ah dalxan dadka Soomaaliye ku dhex jiray waxaan fahmi waayayba in dadku xanuunsan yihiin iyo in kale ana waxaan baarahayay islaamku oran sawilkayga in dhulka dhulbaanta lagu dilo taali kama ahi meerkaysid islaamku oran samaxayay qaxoontiga masaakiinta baan lacagta anaga nalama siiyay waxa la siiyaa askarta in dhulka dhulbaanta nimanka waqooyi ka soo jeeda maxaa loogu askareynaya qof dhahay arki maysid qof xataa danta waqooyi ka doodahaya oo maxay ahayd waqooyi ka soo jeeda oranaya dantayadii baaba naga luntay oo wiilasheedii wax la ku dhamaanay xataa arki maysid markaan waxaan fahmi lahay inay dadku xanuunsan yihiin iyo I don't know waxa khaldan samta ma sawiraan waxa weeye markii hore waqooyigu isku tashado inuu isagu markii hore ismideeyo inuu gudihiisa ka baari markaa uu Soomaaliye idhaamay inuu kala go'aamisan israacana haddii muxuu la ismideeynaaya maxay calanka buluug aan waa tuureen xabad iyo dagaal waa loo ordayaan caalamku wuxuu u siinaya qaxoontiyada loogu talagalay in dariiqyada wadooyinka iyo dhaqtarada lagu dhisana askari bay siinayaan marka ma madaxdooda laftigooda iyagu ruqay xataa madaxdooda hadaysan madax xisaabtami karaynin oo aysan madaxdi waxba waydiin karaynin xagee wax ka saxnaanahaya meeshii xabad noqoto anigu maamulka cusub waxba ka garamay laakiin maamulka hore siilaanya sidoo Cali Khaliif sheegay wuxuu yidhi si waxan buu noola macaamilay si waxan buu noola dhaqmay buu yidhi yacni waa inay isfahmay iyo inuu wax soo wada dhigteen buu ahaa xitaa shirkii xaradheero uu ka nabadgalay siilaanya Soomaad ugeyn suu sheegay adbu qudbadiisii buu inaad dhegeysatiin kale shirkii xaradheerana kama nabadgelin sir mar alla marka shirka la ogaado ay macnaheedu ku fadhiyo ulajeedada isaaq ogaado oo siilaanya ogaado rag buu dirahayay labadan googorood baa deegoo adu wuxu googorad yihiin labadan googorood baa way dul saaran yihiin ma garatay way wada dul saaran yihiin way wada baaleenay laakiin muhiimadu waxa weeye horta waxa weeye in ay isku tashadaan oo ayagu shir qabsan yihiin anaga meeshaan doono markaan nina kuma qasbeen inna gurga kugu soo gelmaayo nina qasab kugula dagaalami maayo haddii aad ana abdantay iyo hawshayda ka tashaday waarun labada googlo midna khayr ba kuumaayo khaatiyo madaxweyneyaashii loo dhisay markii horeysay waa ka Puntland ba siisay laakiin Puntland laftigeedu yalo ma ku tashay waxay ku tashataa xiniyaha dhulbaanta xiniya kale kuma tashato marka ayagu way waxaad waxaad waa baab cadba iyagu waxay ku leeyeen baana xiniyaha dhulbaanta laanti ma wada qaqarna laakiin ninkan xiniyaagi waa dafirahaya xoogaagi waa dafirahaya abaay xiniya waxayna ugu tashanaynin waa kii yidhi Cali Khaliif wuxuu yidhi khayr ray wuxuu yidhi meel walba wuxuu rabu layd gool yidhi dadkan waa dad reer Puntland waa dad gobolka bahashiya dadna wuxuu yidhi markasta markii dambe ay iyagu Soomaali la raacin wakiil waxaan u sameynayaa maamul oo caadi oo isku dhafan markaasa lagu horta garow ka soo sameeyay baarlamaanka ugu haydo dadkaasi naguma jiro markaasan maamulkoodan saxin doona dadka ilaa Xasan Sheikh ilaa meel kasta ilaa meel walba ay ka nistan weydi dema jeertan buu ahaa hadda ma jirta wuxuu ku leeyahay la'aantaada meel ma istaag karo karadigaadu wuu ku ogolyahay wuu ku ogolyahay karadiga ninka ma jirta laakiin ninka iyo door karadi kuma ogola askari abaa horta hadii imaanka la isku jaladiya ka ma jirta ka dhulbahantay waa kan baashi ka ah ogola baarlamaanka haysta waxaa kala fed inta la qaaday baa kursiga lagaga tuuray waa inaadan matag ahay ku kaakicinina iyada joji haye wad nin dul baanta oo nin idoor intu feeray feer ku dhuftay oo hadana kursiga wili soo fadhiya de waa harga nin weligiis nin garowe
نين دول بانته فارس كده حتى سالو بيك رجع بدت كلا يكو سوق ما ماني ما كدول بانته ما تاجي واقية باي سوقي باي كرسي فارس تيل نسقي ما فارس تيل كرسي جي إمك خيرة بدت أتو فارس تيل شافع هوادو كسر هوايستي نين إيدور هوادو كسر هوايستي نين كدول بانته يقولوا أنا عايز ساق بالله روح ده كورا أنا يا حبط بقى كده فلا لكن ما هي وحينا بالله دو حرين وحينا بالله دو حرين بالله ناقي جورا لا بالله دو حدا قوقرد وضطا قوقرد دي بورا ولو أصفن إستاغ مسروفا أنا ناكت يدور كبانو أقان إذنك بها برتي عيو من لتشال حيد قولا دانيس رشيان بايدنك بايد لتشال حيد وإذن الله وديو حتى إمبيريا لك غير قبطي ننكي سو ما دوين حالا يا قبطة لكن ما هاي محايا هاي ذي إن إلو محايا ذي قبيل كيسي انتو وحا الله فيري أو فيرك اللوغو مرضينا قبيل كيسي بسوبه الدلي بالبان تسوى بهدلي أباي ما بالبان تمر كسوى بهدلي دعنا وعلو بهدلي ما يا باي حمو بهدلي نرتدوه وارتوه فردي يا بوس وبهدلي وعاقس وحبه موقع بانقبلا نسمحوه قبطه وحبه موقع بانهاس بانو الدعوان هيا بكلية magaalada uu ka soo jeedan airport-keed waa xidanta inaad aniga horgalada hay kala macnaayn horga waa horta dad inaad dhigayso abaay wii wada dood inaad dhigayso horta dhigaysa abaay waa si fiican ba horta horta ugu wada waan kugu hambalyeynaya yacni laakiin wixii u wada sin dadka dooda qof walba choice-kiisa si laakiin waxa khalada in horgal iyo wax la geeyo maxaa ka raalliti weyn dadkani foodkooda iyo facekooda loo raaca iyo waxay rabaan waan ka soo horjeedaa haa dadkan waa inay jaal siyaashaan oo naga dhul baantay caruur dhul baantay caqligoodu soo kaco caqligoodu baa la foororiyana wax foororiya garan mayne waa inay wax la doono iyo wax la diida kala bartaan oo ay bartaan diidmada soomaali oo dhan baa saasa soomaali oo dhan baa horta waa run laakiin dadkii kaloo dha walaalo waa soo tooseen dadkii kaloo dha waa soo tooseen inaga u dambeyna waan ogahay horta waan ogahay taa waan ogahay laakiin waa in la isku tushadaa waa in la shiraa waa in wax la qabtaa waa in layska haddii la raacay xitaa kuwan iminka siduu cali khaliif sheegay waxay rabaan wax wax la qaybsada waxay leyin waxaaga balooyo nala qaybsa oo nala soo fadhiisa kuraasta kuraasta soo xaadiri maay maa iidoor qaybsashadiisa maxay kuu soo wadaa iidoor markaad loo iidoor wuxuu la siman yahay taarood adig intuu iidoor dego adoo dhul baantaa baa dega marka waxaa la qaybsan kartid maxay tahay dad iyaguiba maxay ahaydayin aan is ogolayn oo wada wax ka khaldan yihiin oo waxba dadku waxaaba ka khaldan iyaga laftigooda waxba baahan yihiin in wax loo furo wacdi oo layado maxayda ka khaldanaa maxaa samti ronkii maxaa khaldan soomaali oo dhan ba inaya la barido oo bal shaydaanka iska naarto oo bal wada wacdiyo dabiib waxa u baahan shanta soomaaliyeed oo dhan ma garata haddii qabiil noqotana kuwan ilaah bayna raaciye haddii dhul noqotana kuwan ilaah bayna raaciye soomaa sid xataa meel macquula raac laakiin ina adiga meel raacdi maba ahaabe maxay ahayda ilaahay baa ku badiyey askar rag geesi ah rag caalamka wax qora rag caalamku ka dambeeyo waxaa rabta badda soomaaliya badiya beriba ninka dhulbaanta meesha loo dira gool buu ka soo cayaarsiiyaa laakiin kuwa jaarka ku faahfahayana waxaan leeyahay isku xishooda waxaan aa wax ka raadinaysiin wax jira ma aha iibaasana may isaa eeg dhulbahanta daaroodna reer baa laga dilaa waa dhulbahante ma ogtahay reerka ugu dhiigka badan daarood waa dhulbahante ama hartiba isaaqna reerba ugu dhiig badan waxa weeye habar jeclo hawiyana reerba ugu dhiig badan waa habar gidir haye marka taariikhda iyada isqorta ma fahanti marka in laysku tashado lays hagaajiyo lays abaabulo oo dee lays hagaajiyo aad bay wacanto aad bay qurux badanta anigoo dadka kalena janiska siinaya adigana waxaan kugu leeyay yani waxa eeda wada oo dhan eedooda qof walba runta u sheeg nin walba runta u sheeg nin iyo naagsa maya hargal waa hargal walaalee maxay eeday laakiin anigu waxaan leeyahay ninkan maxay eeday waqooyi kaadleeda bilaan bu fadhiya muxuu waa for example muxuu qabtaa taas waa u soo socda wiigaaga dambe aniga waxaa sugayaa 2 weeks saal ma jar walaalay haday 2 weeks aniga 2 weeks baan sugayaa hadduu ma jarteen isagaa sool ka caroofdada jeediya hadduu soo qaban waayo wallaahi minaa ma jartaa lahaynaana kala gurahayna saasaa u kala gurahayaa markaasaa ka soo jafahaya wax dhulbaanta ku jiraan allaya war saa cararayeyayeedu dhasha
واسوعن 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 باي واسوعن اكسن هبي ولبن دود وان كولا وديا يسوقبو ان شاء الله القاسين كو ودا خيجدينا ديناي مركي سورتو كو دبركي دين بنيا باي هاي مرحبا ويا ولالو ان وان كسو ددك كلنا وان بان سينايا هبي ولبن سوقبو دود وان كولا وديا ان شاء الله ان شاء الله بالملاخره قفك عسد مرة ورا وأدرى في سد و. ها الله يبارك لك راح والله يبارك لك سكن أستاذ صاص صع سلام عليك مويل الله سوا كبر ما على الساعة. Wah, aku malah ya, anak aku tuh memang aisa. Ada hawa ke kalau dahud bela menyesal. Korea rehat aku. Wajib so anak orang ya, sa nususah ke bawah wajib so kalau ya tahu dah ulam berdamainin. تذكير الربعين مير سدان ودنا هو ذكرتش تعر عالم كل لغة ورب يقول شو ذي نسكر لقى دقايو هاي هاي على اللي رسك قد دقن على اللي رد نسك قد دقت شلا يبغى له فسوا فقنا هيسي ما أنت أنا كوه خور لا فقنا هيسا حد أقول شو ذي في يغرير يردو ذي تاجيين أنا وعالم كحن وش شيء أنا أنت مصور هاك قا إنه باورت وتان مقعية ذو ذو حيين تذكر كود دعوة ذو ولا لا يلفع صافق ذا ما لو بلفع فقنا هيا حد ويلا شو ديو نور نور هيرا يردو ده تاجين على اليرن اللور ده هيا مركا وايدي صانقنا هيا دوا